عليكم ورحمة الله وبركاته. خيارة السودة وهذا وذكرى لقينا الدبدعة تمنق الضغوان وقدعي وكن فرح سنة إن ما تمرك لا أسوني ما أنه مت كم إذا محاضرات كي أدكم مهم كواها أو كم إذا سلسلة دي برنامج كي أنصوب اللوني محاضرات الحريرة صوماليا أريمة تاغن يوكوة تاغي maanta waxaan leenahay muxaadaradii ama dood cilmiyeedkii toddobaad oo ku saabsan deegaanka Soomaalida iyo halka uu dhaco iyo saameynta uu ku leeyahay dowladnimada dadka Soomaaliyeed. Waxaa marti inoogu ah oo maanta muxaadarada inoo soo jeedin doona Dr. Cali Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha hay-adda Bariga Afrika ee cilmi baarista iyo horumarinta ee DAAD. Sida caadada noo ahayd, Dr. Cali wuxuu haystaa hadii la yiraahdo 40 daqiiqo, kadibna akhyaarteena barnaamijka ku jirta waxa weeye wixii su'aalo iyo faallo ayay ku dari doonaan hadii la yiraahdo 1 saac iyo bar ku dhawaad ayuu barnaamijku inoo socon doonaa sida caadada ahayd. Akhyaarta kale oo iyaguna waan soo dhaweyn nagala socda Facebooka. Insha Allah ta'ala barnaamijka markuu dhamaadana asagoo duuban ayuu YouTube ka soo geli doonaa. Insha Allah aad ka sii faa'iidi doontaan. Marka doktor soo dhawow 40 daqiiqo haysata. Fadal. Aad iyo aad baa masantiin. Bismillah alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa al-aqibatu lil-muttaqin fala udwana illa ala zalimin. Akhiyaata sharafta leh. Lamaan inta hadda ina daawanaysa iyo inta kala socota Facebooka iyo kuwa gadaal ka dhigaysa doona intaba insha Allah dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runahaan mowduucan deegaanka Soomaalida iyo meesha uu dhaco iyo saameyntiisa uu ku leeyahay qaabka ummadeed iyo qaabka dowladnimada, runahaan waa mowduuc aad iyo aad u dhib badan. Waxa weeye nasiib wanaag marka la fiiriyo innaga ummad Soomaali oo muslim ah oo meel degan aan waxba u dhaxaynin badana inooma dhaxayaan wax inaka celiyaan runahaan ma jirto dhulkeenna sida al-asal waa dhul fidsan oo runahaan marka la fiiriyo Soomaalidu siba isugu dhex nooleyn. Marka la fiiriyo marka sida qaabka aan rabno inaan uga hadalno muddadaas wuxuu ku saleysan yahay Soomaali istimaarka ka hor iyo 100 kii sano uu istimaarku joogay wax ku dhow 100 sano joogay iyo hadda 60 kii sano ee ka dambeysay qaabka juqraafi siyaasadka uu inoo raad uu inoogu yeeshay ayaana ma si gaaban in looga hadlo. Kabacdi dooduna insha Allah way inoo furan tahay. Marka la fiiriyo runahaan taariikhda Soomaalida ee dhigan meesha aan ku naalo markasta waxay ahayd meel caalamku uu yimaado oo haddii laga soo bilaabo faraaxinadii masaarida, haddii loo yimaado dowladihii Ruumaanka loo yimaado, haddii loo yimaado reer Faaris oo xagga Yemanta Iraan oo inaga soo geli jirta mararka qaarkood, dadkaasoo dhan gobolka gobol muhiima ayuu ahaayo markasta oo tartan caalami uu jiro qayb un baan ka ahayn. Laakiin taariikhda qoran ee la yaqaano runahaan deegaankan hadda inagu aan degannahay oo innaga iyo dadka walaalaheenahe ee diinta aan bilowgi isku raacnay, runahaan taariikhda qoran ee la yaqaano waa taas. Waa taariikhdii maaragtay xoogga lahayd oo markii saxaabadu soo haajirtay oo Abasiiniya ama Alxabash ay yimaadeen marxalada iyada ah ayaa taariikhda qoran xoogga leh ayay bilaabatay. Taariikhda iyada marka waxa weeye intii ka dambeysay waa lala socday, si weyn baa loola socday. Marana waxaan soo maray inagoo dowlado xoog badana oo innaga iyo dadka walaalaheena muslimiinta aan isku dadnahay oo runahaan isku meel aan maaragtay oo qadiyadu ay ahayd diin lagu dagaalamayaa asal ahayd maraaxisha hore oo dowladdii Abasiiniya ahayd oo dadka madaxda ka badana ay ahaayeen dad masiixiyiina oo maaragtay runahaan mar walba dowlad ay lahaayeen oo boqortooyo ay lahaayeen iyo dadkan oo gadaalintii diintii ka qaateen way isku dhici jireen. Dadkii aan diintaba haysanin
يدكي سو إسلام ويسكون عجينا تاريخ لاهورا مرحوة تاريخ دين ساسي الدولة دبنا قبل كي أنك يصب إسمين لكن قرن يجي أفر يطبنات تيشن يطبنات إلا كي لح يطبنات مركاسي أوحوك بنداين مركانا ومركي هرنهان إسكهريماتي عالمي هم مرحوة دعي أي أي دو لنا هنا عثمانيين تي المسيل أيين أو إنه وان مركاسي قيب واحد لنا حكالنا برتقيسكي أو هرنهان لصفنا دولة دي مركا كان إسنايد أبسيليا أو كنّس نيد ماشاس إسنا أول صفنا مرحلة لعث مرك ومرحلة نبلاً بها هذا هو تمرك اللي هذا أو إسلامك أقوى في ذي أو إلى قندر أي قبسلين دتي مسلمين تها الصومالي دون أي لفت مرك أي طبعاً مجا عن القومية الصومالية رنان مجا سيد إير معها وتقريباً شم بقولش بقول صار ملهاس أيو عاني هاي هذا سيد مجا عن ويا هاي رنان مرك أنت مرك عن كتبه صدقني بقول إسراء أو استعمار ككه رئيسي إنك دبل ينصر عليه أو ضد كمسلمين تعامها هذين أما قومي هذا الصومالي ذا أو دبا بدن إير كبدن ذكرها هذين دب أي ينصر عليه أو حاجة حيبت أي ينصر عليه حي لكن مركو هذا استعمار كوي بدنا أوتوماتيكلي سبدل وين بنا مرك مرحلة آخرة أو لا بقول إلى صدق بقول أسرة كله فنحن دولة الآن بيدلكو يقول هان أيانا الدولة ذا يريان أو الصوماليين ويجرين لكن هان كوا ذا الدولة إسكوا ذا قامنا يسي وهذا قومية ذا الصومالية اللي إلى هذا إسكوا ذا قامنا يسي وذا حكومة يسي صدح راب بقول يسانو أو إلا قرن يجي تضب يتبناس لي يتبناس يعني يتبنا مجري تاسي الدولة ذا يروي جرين مجرتي يا جرتي الدولة ذا بحاجة جرتي ما رتكو فتكن سو بدل بجرين ما رب بدل بكن سايا الدولة ذا يريان هاي نقول أنا هاي لكن الدولة إسكوا ذا قامنا يسي مجري مرك الله يبعد علمي المرك جغرافيا سياسية أما جيوبوليتكس اللي له علم الصلب وياها يرنهان وقرن يسعى عليه تمناه أو رئيسي أيام القرية سيد الله شو أما تعريف تقاب وياها مرك الله صو أوروريو وحين نقول يسعى رنهان قاب وسوء إيمان يا قاب كاس وسوء إيمان يا كل ضد يطلل وحكة سمايسمين واحد وطلل ده دقية هاي ده كاسو النظام سمايسي نظام كاسو مركا عالم كونا ودرفتا كلا وكيح ريه هاي ومرول بإسبدل وكل عايو إسبدل كاسنا سامين تيسا إيا دبات تديسا أيو ليه هاي ساد رادد إلا لح أو سبع اللوقع حي لكن دمان وحبكو سيديران مينا وحي سوء إيمان إيسا dul la dagaya bay isugu imaaneysa ay isugu imaaneysa dad dul dagan oo nidaam sameystay ay isugu imaaneysa dulkaasi wuxuu ka sameysan yahay dulkaasi wuxuu ka sameysan yahay iyo dadka wada dagan waxay leeyihiin nasab ay wada leeyihiin oo qoomiyad ay leeyihiin diin ba ka dhaxaysa dhaqan iyo dhaqaale ka dhaxaya dul dabeecadiis ba ka dhaxaysa oo buuro iyo bad iyo wabi iyo beer iyo saas oo kale لقد أيليه الدفاع سيسو الدفاع أيام باكر الحياة وحاسون أمريكا كل كائن ضد كاس أيوك دلنا يا كل كائن ضد كاس أمريكا سد دائما أمسها ما يسنا من حاجة بين آدم كأي فرقلية بين آدم كنا أمريكا وحو مركز الصمينة يا إسبدل بكو الصمينة يا ما يش أمريكا أبكت على أذية أمريكا لو يما درنهان لا إسكنا فو سلاس لوك فرح بدل أمريكا لا إسكنا فو waxay imaanaysaa runahan dawladuhu say u raadqmaan yaan dulka ay degan yihiin iyo siyaasadka raadka ku yeelanaya iyo faragelinta suuragalka ee dibadda ka imaanaysa iyo gudahooda qaabka u dhismayaan say loo falgala taban laba qaybood runahan ayay dadku u qaybsan yihiin dawladdu waxa weeye markay arkaan meeshii deganaayeen gudahooda inay dibadda ka jirto أما دبعت إبننا كذا إيمان إيشو مسوعان بوأمد دقدقة أي قاتان أو فرناهان سي حق بدن برك قاركو دفع ولا يأبى بقاتان وحبيك تنازلان وحنوي أقرابان عدوا كحق بدن هدي أركان وسبع أوراند مايان جدو هذا مركي دبعت وين أركان دولة حكومة هاي سبع إمارات قد ويسا مركو حيلف الجلان دبعت داس موقنا إيشا oo dulkooda iyo qaabku u sameysan yahay ku soo wajahan way la falgalayaan in hadaan ka soo qaadno tan qarnigii 20aad markuu bilowday ingiriisku waxay fiiriyeen xoogga adduunka ku lahaayeen
intaan dagaalkii koobaad ba dhicin ayay waxay go'aan ku qaateen inay ka tanaasulaan imbaratooriyadii xoogga badnayd, markaasay ilaahay u dhiibi lahaayeen oo inay Ameerika ku wareejiyaan bay go'aan ku qaateen. Sidaasaa marka fiiri waxay uga hortageen burbur foolkan oo ku dhicilaa dowladda Ingiriiska, dalalkii haysteen oo dhanna markaasay xorriyo siiyeen oo iskaga baxeen, mayna ka bixin run ahaan oo dhaqaalahooda iyo siyaasaadkooda ilaa hadda way ku xidhan yihiin. Laakiin fiiri xor baa tiin baa layidhi, dhinacii kalena Ameerika oo dad ay isfahmayaana ayay farta ka saareen. Dhinaca kale marka dad waxaa jira marka aan la falgeli karin oo dhibaatadii waxay ka fadilayaan inay iyagu intay meel isku ururiyaan caalamka aysan shaqo ku yeelanin. Sidaasay marka waxay noqonayaan dad keligood oo cusula meel ku nool, isolated bay noqonayaan. Yani matalan hadda dowla cuhmaaniya iyo dowla Ingiriiska marka la soo dhigo, cusmaaniyada marka 100 sano ka badan ayay dowlad aad u lidata ahayd, yurub oo dhan ba isugu tagaysay. Inay marka go'aan qaataan waqti hore oo dhulkii matalan xoogga ay ugu firdheen ay iska soo ururiyaan, waxaa suuragal ahaan lahayd sidii matalan looga adkaaday inaan looga adkaadeen oo intay matalan dhulalka qaarkood ay iska bixiyaan ay saaxiib la noqdaan baa suuragal ahaan lahayd. Laakiin waxay sugeen xooggii xoogga badnaa oo 600 sano ay adduunku soo xukumayeen yaa u muuqda. Saa daraaddeed ba inta laysugu tagaa maalin walba gobol baa laga soo saaraya. Sidaasaa marka waxay ku kala dunaayeen. Ingiriiskuna wuxuu samaystay dad la taxaanuf samaystay, iyaguna keligood ayaa la dilay. Waa la dhihi karaa xabaaraadka iyo diimaha iyo waxaasa u kaalmeynayay, kuwan aan u kaalmeyn waa la dhihi karaa. Laakiin haddana waxaa weeye go'aamada la qaato ayaa saas u kala duwan. Inagu dabcan meesha aan ka galnay dabcan gadaal ayaan uga imaan doonaa. Marka loo yimaado marka juqraafiya siyaasiya ama juqraafiya siyaasadeedka marka loo yimaado, sidii aan isku oga, dabcan dhul ayaa kow ah, dad ayaa laba ah, dhaqaalaha iyo hantida dhulkaasi uu leeyahay ayaa saddex ah, afar waxaa waayihii hore marka saddexdaasaa xoog yeelan jiray. Dadku ma badan yahay, dhaqaale badan ma leeyahay, dhulku ma weyn yahay, taas ayaa xoog lahayd. Laakiin markii waqtiga la yimid oo si guud ahaana adduunku isu bedelay, waxaa qodobka afraad hadda noqonaysa saad isu habaysay xooggaaga. Yani hadda matalan Singapore markaad fiiriso iyo Nigeria, yani waa laba dalo aad u kala waaweyn oo midna Afrika 5 ruux ama 6 ruux ee Afrikaana mid baya Nigeriana. Singapore waa dhul yar oo waa hal magaalo oo 200,000 ruux oo dad yar waayaan, oo waa hal magaalo oo Malaysia ka tirsan bay ahayd. Laakiin maanta marka la isbaro dhigo, Nigeriana waa dowlad dhaqaalaheeda iyo burburkeeda iyo dagaalkeeda uu daa'im yahay, oo xataa baadroolkeeda habeenkeeda weyday. Singapore-na waxaa weeye dowladaha adduunka ugu horreeya xagga dhaqaalaha ayay ku jirtaa. Waxaad garanaysaa marka saa isu habaynaysaa marka qayb waxay ka noqotay powerka ama xoogga ayaa qayb ka noqotay. Qodobka afraadna waa sida aad isu habaynayso oo run ahaan ku soo biiray, yani juqraafiyaad siyaasadeedka ku soo biiray inuusan xooggu ahayn dhul weyn iyo dad badan iyo maal badan iyo baatrool iyo inuusan ahayn iyo dahab maya. Cadalka bini'aadamku si isu habaya ayaa isla xoog ku leh. Haddii loo yimaado qayb shanaad oo kale ayaa iska jirta. Waxaa weeye run ahaan qaybtaas waxaa weeye siday dowladuhu ula falgalayaan isbeddelka caalamkuna waa qayb kale waaye oo shanaad. Maxaa jira fiiri, dowladuhu se ula falgalayaan waxaa weeye Switzerland markaa kasoo qaadno, waa dowlad qalbi orbe ku taalla, laakiin waxay tiri annaga waxaanahay dowlad dhexdhexaada, reer galbeed oo waad mahadsantihiin, rabeer waa mahadsantihiin, hana la daayo, waa laga aqbalay. Saa daraaddeed baa markii dowladuhu isku kacaan, mid walba Switzerland ma mathilaysa. Shirarka marka hadda America iyo Ruush ay Switzerland baa lagu shiraayaa. Yani waxa weeye waa siyaasad la falgal run ahaan juqraafigoodii ayay waxay ka nabadgeliyeen damicii caalamka iyo dagaal bay ka nabadgeliyeen. Saa daraaddeed bayna ciidan ma samaysanin, khalas ciidan mayna u baahnin iyada. Marka fiiri marka saas loo fiiriyo marka waxa weeye Switzerland oo dowlad daayarta ah waxay la falgashay adduunku qaab ku habay la falgashay, calaaqadii ama xiriirkii dowladnimo ayay qaab u habaysatay. Qaabkiiba marka wuxuu ka saacday inuu ruuxa maanta Switzerland uu yahay dadka ugu dhaqaale fiican, oo marka loo fiiriyo marka loo eego dhaqaalahooda, ruuxa reer Switzerlanda
إدولا ما أنت وخذ قالب ده أوريال يوروبا مركز أصله فيريو إذا وحيالها صورنا وحياله كسر ما يسمعيا جغرافية سياسية سيلولة في الجلايو ووح كسر ما يسمعيا وايد هدي أنا أقولني معنا مثلا صومالي أو كله مسام أولى في الجلايو مسام هنا أولى في الجليل سكر دوام بعنا في الجلايو قال يعني كأرك دورنا سيدا أن أو أركينو سيدا لولا في الجلايو حوج أدي على هذا هاي علمي وقيم كم إذا مر يعني علمي أدو ولا هذا هاي يوم هذا علمي سيقول في الجلايو تكنولوجيا ده يصنع هذا يساس أو كله هذا نسبة بدينا مثلا يعني نسبة بدينا بنغلاديش أو تقريبا لو بقولوا مليون يزيادة هذا نسبة بدينا إيه هولن أو ده يرى أقول لك يا دكتور أنا أقول كلا فوق نسنتها بقولوا كيلومتر عمل أو كلا واي هدي نسبة بدينا ميل بيا قشم قب واحد جرمال بهولن كتالا بوري كو سميستين دولة سكة سميستين أنا أدون كأقول بدن بسميان إننا أقول لك أرتبا هو هجرنا أدون كنا ما أسر هجرنا إنت أصل دلع أي سؤال وين دولة داير تأمرك بيا هدي قفوا كو صورنا أو برا إيش سويتسان دولة دويتا عيسى بنغلاديشنا سنة والبا كمان كم روح أيو داب قادة محاجرة وحلف الجلي لا يهين ماشي كويا لين أي لف الجلي كر لا يهين سلاس مرك أكل الدوين يهين رهان عالم كساس وسيد الله رف الجلو ساس أكل الدوين هاي يعني مرك عطفيرسة ثروة اللي ليه هاي يحوك اللي ليه هاي أنت عصورنا مركوا علمي أنت عصور شجنا قريب أيرونها وحي كيهين يعني قابك أو ما رأينا يسوع ماش عقود تعلو أما أدوه في إذا سكرتوا أما يكون بربري كرتوا سنبيا سداس أي ما أدوه كل دوين مرك الله يماد إنك مرك ماش عقود نعلو ودد كصومالي طبعا هذا وقول كيمي أو وأكتين هذا وصومالي ما قال ليا طبعا بدنا أو مرك قال كود مرك لقى صوب بالله قومية الصومالي لا بد إذا مرك ليه هذا غير جبوتي وسوق الأيام ده ساحل الصومال يعني أيام ولا دي جري مرك فرانسيسكو يمي بداسي يعني واحد كبدان تهاي أفر كل أو كيلومتر أي كبدان ده بداس دولة الصومالية كل يد ما أنت صدق كل يدور بقول كيلومتر طبعا وحوق وين أونلاين ماشى عن كلنا له أو إدول بقوم بدل هاي الجيران كذا أنا أي لي لهاي ضد كنيسيدي بدأ أهلي كران أنا بطل هاي عدل بود دنين يسوع سوبر باور أنا بدأ أسوي بعدك سر يسوع فصح أنا كذا ما قاعد أنا يسوع ويسكي ما نسا دام بدأ أس وحن كلنا هاي لير كذا لب بقول أو كيلومتر أيام كلنا هاي وحاول مركب وبد قالوا وينول إنه ولينا حدود دينا عربي سلوك ترابسي هاي واسد أسوي مركب لو يما دمرك ماشي أقول هو إنديان أوشن يو بدر عس يو خليج عدن يو حاصل مركز سكوت الدرو قلبيت كأيام كأن الله مركز أفريقيا نص كله أيا النجا عن وجه النهاية ساس مركز لافيريو وح أكدوا الباب المندب وح الباب ويا قناة السويس أي ويا هاي قناة السويس مراكب تمرتا مركب هو بدأ هنا سدد تنقية أول مركب أمريكي مرتا مركب هو يجي هنا ده دور يتدور تن يا مريسا هدوسا مشكلة كالإمارات وح أنت عليه مركب يعني وح الدنيا ده مراكب تجيب تبادل أما تجارة وح رتاها تو وح أنت عليه يعني بقول كي دور يلا بعدن في المئة أيام ماشى مريسا والدنيا مكتا مركب حوجة ماشى كنا على إنك يا يمري جبوتي حوجة إلى ماشى كنا له والدنيا مكتا أنت عليك هاي سد رد فيري وأهين أدي أد أباهن إن أدي سلفهمه أو إنك مركز تبا فيري ماشى كنا له وأمير ذلك سوجي ده يسواه هدي لوي مع دمرك باب المندب مراكيب تأدونك كتجا يسبر جدا أما إيش يوم أمريكا هذا يسا أما قوة ماشى كإيمان هيا مسافة أي خيارك كلاي هيسا وسود أفريقيا واي بقول كي بصدق يصدون بقول كيف صدق هي صدّن أيه تاني هرهان أي من إسرائيل هدي مركز صد أمريكا لأذو ميت هيسأل هاي بقول كيف صدق هي صدّن واحد كله أيام أسوأ هريسا خارج كروا أنت إن لقواي
سدرادد مركي عيانت دوين مركب وكو خدمه قناه السويس هو هذه مدى وحي كدعي مهاجر مراكب في اني انتاس او بلود كوريغان ساوث افريكا وي كواسده وان سك جوغينا بعد الى لا سمينايو وا مركه حوق ادي عاد لهي او ان لو دايو اي ديب بلانتاي ا وها وهي مركات فيريس مركه حولها سوماليا حولها او بدن ان لينا وي بدنيين اولا لينا هي ملاليقة بدا وثروة عن لينا هاي وحنتي عن لينا هاي حوله هنا دور كداقة وحنتي عن لينا هاي وحنتي عن لينا هاي قرر هذا الخليل كبدل ودون كدن للربوك قاس وحنا رضي الله يغمار مو وميرها قاد يوحو بدن هاي وإنه يدون كدن كنا لا إكوتيرك كنا لا سادرادين سندي قرر هذا أقوب بدن أيان إنه سيدي بيركو هلا مرول بواهلينا مركي إنه قرر دبيت في عنا وعلينا هدي هذا الغباء إلا قسم أيو إلا قسم أيو إلا قسم أيو كورنتلا وح بدلا قرر هذا يدبيش عس أي هذا مستقبل كعالم كورن وإيش كوايا طبعا وح علينا بترول أولي لاستعمالين يقاس أولي لاستعمالين ويدي أكرتو دقال كعالم يكون جرو ميت كمدا إنه يسوي إنه كان أنا أي صورة قال أي تاي والدولة قاركود إنا على صوب إحنا مجعلة وباور كود إنا حيل الروميسيه قاركود نوحيد يدي صوب باور إنه صوب باور كنا يجي نحدودا أي اسمها يستقبل كنا ما دام إنه عن قني ضد تبرير أو الكود يكون في اللاواي كل كسيد عسى مركز دجنة هاي كل كسيد عسى مركز فترة دي استعمار كويمد فترة دي استعمار كويمد محو كان أول كاسم هكذا شيء وسؤال وياه. أول كاي وكاس أبو بسيرت هاي استعماركم مركو يمدنا محاسم اسمي طبعاً استعماركم مركو يمد سومالي محي هاي. سومالي طبعاً صدق بقول أستاذ سامي صار شيء أي دولة سو جيس أيضاً لهاي. طبعاً تاسو هاي كنتي إن استنوه كان سمين برشدة سومالي دو كلا دمبينتها. يا قانون كله جانسوا قانون كأول لقد دبيو له جانسوا أصل إنه ما أحسبه ده مدة أربع دولة عام أنكو صار نورين وإن أمر إن سينجرين سلاسان كوضع قلب كلامات رنهان وحوي الصومالي ده وحيه جانستا أونلاين هاي رقم خيرهن إليه ومدة أربع وصل رقم أي مسكح ده إن مرك عقلية إن جلال كوجرة وين كبدان وحقال كوجرة خيرها يتنقل كولا أي سؤال يأدوين يا كوجرة سأل رادد مركي الدولة دا إسلام كا يا قبيل كلا سبر بدي وام مرك قار كودنا وعندك تعايرو إسلام كا يا كرسو مرو مرك قار كودنا الدولة دا لكن مدة مرو البيض الجريسة وتنقل كريرو ليهين يا غيره مسكح لأن كوي واحد كيري مدة عقير الدولة إنه جامسة وإن أمرتها وكذا بينا على أركن كاس أي كيري سمرت فيري أو لكن كاس غيره على كذا بيو مدة أي كذا رئيسا قلب كسر حاد ما في استعمار إيماني السيرة عن هين أهيب وحوي قوة أسبوعها ويسن أو استعمار دفاعي كتمجر استعمار كمركو حيره نيمد أضيع شقار كونا وحاب الله كنا انطقي الطريق على السيو اللي رال هذا ماشان يدقي نائب قار كونا ويفهم سنين وحالي لي وايد كنت عين نائب مددير متجوعين رال إسك هذا قار كونا مركي هلين ولا لا دجال ماي وحيد دجال أهربنا مركا وكم جريسة وين محاجر حوم إسبوع بيسن ما عين الله هاي هدي لوي مع دمركا أسباب تاسو لن كل سجية وحاي كنت إسماركو وإنك جريستي dayalki aan la galeen ma inaan ku guuleysanin taas ayaa keentay markii aan noo xog habaysan oo iski aylin karana ma inaan ahayn xog oo gaar sameeyna waa noqon weynay oo sida midna hadda ee caalamka qaarka isoo hoggaan sameeyna waa uu gaasay weynay oo difaaca diinta ayaa qayb ka ahaa oo isla weynankii islaamka iyo suqalsoonidina waan qabnay taban mar aynaan hoggaan sameeyno diinteen inaan difaacno waan ku qasbaray oo fahmiga culimadu saas ayuu ahaa لكن إن أقول كدفاع أنا وأنقول درايسنا لكن محام هو جهات على الجل أوغيران دين إلى لينتي ذو قيم أيو كان رضي تدخل كي مرك استعمارك أما فرجلتي استعمارك محاكر لشيء فرجلتي استعمارك وحاكر لشيء كلكو إنه يمد
waan la dirirnay laakiin waa lanaga guuleystay laakiin waxa ka dhashay ee ugu weyn soomaali weyn wax la yidhaahdo soomaali weyn way jirtay oo waa iswada dhul oo qoomiyaad kale hadda u dhexeeya oo weyn maba jirinba laakiin dowlad ahaan 200-300 oo sano dowlad ahaan uma jirin ee waxay u jirtay dad isku dhex nool oo kala istilaa kala heshiiya kala guursada isku diina isku culimo ah sidaas ay ahayd dhaqanka isaga marka dowladnimo Soomaali way la yidhaahdo waxaa abuuray way ka dhalatay istimaarkii baa ka dhalatay oo dhalinyaradeennii xorriyada oo intay dowladaha reer yurub arkeen markaas moodka dara ay arkeen dowlad dhulkoodii yimid dhulkoodii isku haysta sidaasay Soomaali weyn marka ay ku dhalatay oo halkay arkeen dadkoodii oo xuduud loo kala sameynayo saddex calan kala leh ayay dhe marka anagu isku dowlad baan noqonaynaa daba waxaa ka dhashay inay istimaarku kaga dhabeeyey oo Soomaaliya la kala qaybiyey oo Soomaalidii isku wada fureyd xuduuddeedu oo isku dadka ahayd in inta la kala qaybiyey ay noqotay saddex dowladood afar dowladood oo Ethiopia oo sii joogta meesha iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani afartaa dowladood layidhi xuduuddana kala leedihiin marka qabiiladii keliya Soomaalida waa afartii kala degan hadda taasina waxay ka dhalatay istimaarka awal hore xuduuddu isku wada furay ya sax markii istimaarku yimid hal dowlad baynaa wada ahayn laakiin hal qowmi oo isku furan ayaan wada ahayn taasina waxay abuurtay in xuduud laynoo kala sameeyay xuduuddiina ay noqotay wax la taaban karo super power uu ilaalinayo waxaa ka dhashay istimaarka imaatikiisi marka qodob kale oo muhiim ah oo u baahan inaan aad ugu baraarugno innaga iyo dadka walaalaheena ee muslimiinta diinta salida Soomaali weyn inaan abuuro aan goosanay oo dowlad Soomaaliya haddana ay samaysantay innaga iyo muslimiintiiba laba dad kala noqonay daban waa siyaasadda istimaarka uu keenay oo caalamka uu kuwada kala qaybiyeyba inaguna daban qoomi ahaan laynoo qaybiyey innaga iyo dadkii kale muslimiinta aana dawaaba layna kala qaybiyey sidaa daraaddeed waxa ka dhashay istimaarka innaga iyo dadkii aan isku dadka ahayn oo muslimiinta aan wada ahayn inaan maaratay laba kala noqonay oo wax la yiraahdo Soomaali oo dowlad yeeshay oo qoomiye gaar inay soo baxday ayaa meesha ka dhalatay runahan marka loo yimaado haddii aanu nimaadno istimaarku markuu baxay maxaa ka dhashay waxaa ka dhashay wax isbeddel aad u weyn runahan ayaa ka dhashay istimaarka waxa ugu weyn dowlad Soomaali la yiraahdo dowlad la yiraahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya baa dhalatay oo dhulkii loo qaybiyey reer Yurub qaybsadeen laba meelood oo ka mid ah leeyahay dowladdiini waa tan waa tii uu horeysay marka waa isbeddel markii istimaarku uu kacay taas ayaa kow ahayd waxaa ka dhashay oo kale afar xuduud dowlad la yidhaahdo Soomaali iyo dowlad la yidhaahdo Ethiopia iyo dowlad la yidhaahdo Faransiis oo markaas sii joogay oo haddana Jabuuti noqotay iyo dowlad la sameeyo oo Kenya la yidhaahdo Soomaalidii marka qoomiyaddii Soomaaliyeedna afartaas xuduud bay kala yeesheen oo dhammaan super power ay waardiya ka hayaan oo taragta inta la mariyey beerihiina la kala dhex mariyey odayaashii labada reer lahaana qoysaskoodii la kala dhex mariyey oon cidna ka hadli karin taasina way samaysantay waxa weeye marka waa hawl run ahaan inagu cusub bay ahayd oo aad iyo aad run ahaan markaad fiiriso aad iyo aad tusinaysa inaa run ahaan isbeddel weyn inuu dhacay ayay tusinaysaa marka sidaas loo fiiriyo isbeddel aad u weyn ayay tusinaysaa marka saas loo fiiriyo haddii loo yimaado marka qaybta kale marka loo yimaado waxaa ka dhashay maapkii loo sameeyey Soomaaliya labadan dowladood idan Soomaali oo dhan ma soo gelin laba meelood oo yar yara unbaa soo galay Soomaalidii markii geeska Afrika ku noolay saasay dowlad u qaadanayo afar dowladood marka oo baasaboorro kala leh oo calamo kala leh ayay Soomaalidii ka mid tahay maanta ka mid tahay marka samarka markuu baxay saas ayuu ku soo dhamaatay marka loo yimaado qodobka kale ee ka dhashay waa maxay waxaa ka dhashay isticmaalku muddadii uu inala joogay uu inala soo diriray waxaa ka dhashay diintoodii maynaan qaadanin iyagiina maynaan hoggaansamin maadaama marka diintiina aynaan qaadanin iyagiina aan la dirinay oo inaga reeyeen inaan nahay dad mucangagiina oo mutabadidiina oon hoggaansamaynin go'aankaas
ayaa run ahaan isticmaalku ayaa madaxiisa si weyn u galay waana go'aan khatar ah waxaa ka dhashay wax fara badan ayaa ka dhashay waxaa ka dhashay markii sidaas loo qabiyay Soomaalida Soomaaliduna go'aan waxay qaadatay wax alla wixii qaraar adduunka ka soo baxay wixii go'aamo soo baxay oo dhan oo Afrika ka soo baxay ama United Nations ka soo baxay ama caalam ka soo baxay oo ah xuduudii Afrika ee Baarin lagu qaybiyay 1888 waan diidnay baan inaguna caalamkuna wuxuu yidhi ma diidi kartaan ayaa la yidhi ma diidi kartaan baa la yidhi waan diidnay marka waxaa ka dhashay wax aad u weyn ma marka ka dhashay waan diidnay waxaa ka dhashay caalamka oo dhan iyo inuu meel yahay inaguna aan meel istaagnay taas ayaa ka dhalatay haddii aan u imaado Soomaaliya say ula dhaqatay marka waxaa dhashay run ahaan waxay ula dhaqantay dagaal aan macno weyn lahayn baan galay oo Soomaali weyn baan isu keenaynaa Soomaali weynna waxaa kala qaybiyay super power oo nuclear la kala qaybiyay ilaa marka super powerkaasi intuu isbedelo adduunku si kale u noqoto reer Yurub iyo America iyo Ruushiya intii adiga ku kala qaybisay si kastaba ahaadeen ma yeelayaana isu tagto wax Afrika oo isu tagay oo laba dowladood oo inta istamaarka ka soo tagtay inaga un baa jirna reer Yurubna markaa raalli mayna ka ahayn in hadda waqooyiga iyo koonfurt isu tagaan reer Yurub raalli ma ka ahayn laakiin caadifadeenni ayaa si xoog leh yaa u qasabtay waxaa dhici karta marka inay dalka keliya oo yiri istamaarkii wuxuu sameeyay waan diidnayna waa inaga un marka inaga waxaa nahay dad istamaarkii la falgeli kari waayey oo meesha ku yaaleen iyo maabkoodiina la falgeli kari waayey adduunku danta u kala yahayna la falgeli kari waayey sidaas ayaa ku soo baxay cadowga inaga taban inaga horjeeda markay ugu weyn Itoobiya waxaa taban Kenya taariikh cadaawada dibaba jirin oo Kenya dowlad waxay ahayd la sameeyay istamaar laakiin dowlad inaga mushkilada inuu aan isku ahayn Itoobiya ahayd Itoobiyana laga bilaabo istamaarku maalintuu yimid ilaa lixdankii ayay waxay la heshiisay reer Yurub oo dhan America leh shiisay ma qadiyadu diin kaliya iyo ismasiixiyiin ma kaliya ma abada ee waa siyaasad dawladda sambayaydo xaalad saas inta America tagay Roosevelt uu kula kulmay dagaalkii labaad markuu dhamaaday ayaa wuxuu dhulka Soomaalida Ethiopia miyey kamid ahay bu Roosevelt tiire aniga madaxweyne Mareykanka markaa aha markaas uu yahay ha kamid baa dhulka dhulka Soomaalidu Ethiopia ayuu kamid yahay xaalad saas America markaa madaxeeda si u wadeen ayay waxay go'aan ku gaareen 30-kiiba hor inay heshiis ka galeen oo America ay noqotay dowlad Ethiopia difaacaysa oo kale. Baynaa inaga markii Abdirashid Cali Shamarke uu labiyo lixdankii uu tagay oo si rasmi ah Washington John Kennedy ugu soo dhaweeyay. Washington ugu soo dhaweeyay John Kennedy warkiisa waa ogtay wuxuu yiri istaraatiijiyo weyn aan yeelanno labadeenno oo America iyo istaraatiijiya ay yeelano America iyo hadaan nahay Soomaaliya laakiin macalisaf isla markiiba hubbaan inagu raadinaynaayo Soomaaliwe baan u raadinaynay waa kii markiiba Cabdirashiid uu aaday Ruushka aaday midowga Soviet uu aaday waa kii halka ay ka bilaabatay markii inay reer galbeedku hubka inaga celinayeen oo Ethiopia ku duuleysaan hubka iyo military iska daaya ayay reer galbeedku qabeen inagana waan diidnay sidaas aan markii reer galbeed aan ku kala tagnay oo reer bari aan u raacnay lahaan innaga marka fiir siyaasad waxaan qaadanay isqoqoba oo xoog badan ayaan qaadanay oo carabtii iyo khaliijkeedii iyo xoolaheediina waa la heshiin weynay oo hubkii ruushka birbira keenay Saudi Arabia aan runahaan cabsi gelinay iyo khaliijkii oo dhan siyaasadka noocaas marka oo inaan gaar isu karantiin la ah oo carabtii iyo dadkii muslimiinta ahaana maynan ku guuleysan ilaa kasbanno reer galbeedkii waxayna yaqaanay oo inagu hareereysnaa oo Ethiopia iyo Kenya iyo waxa dhan iyo Faransiisna maynan la heshiinin marka inaga qadiya waxaan aadnay hub la yidhaahdo marka siyaasada maxaa ka dhashay waxaa ka dhashay dowladdeenni madaniga ahaa iyo dowladdeenni military ahaa 30-kii sano ay jirtay waxaan ka shaqeynaynaa ciidan Soomaali isu keena ilaa biso ma qalad baa ma sax baa kama hadayno caatif ahaan Soomaali hal isu keeno kulli waa rumaysanahay laakiin
dhalinyaradaas waaga intay xorriyada keentay soomaali way ku fikiraysana lama canaano kara haddoo maxaa jiraa ma ayna fahmi karin isticmaalkan iyo quwaddan xoogga badan meesha u socoto inay fahmaan way ku adkayd aad iyo aad bay ugu adkayd hadda cilmi maysan lahaynoo waxaan wax la fahmi kara haddaaba la fahmsanayn saa daraaddeed ba waxaa weeye dariiq aan maray waa dariiq militari ah oo adduunka dhan ka soo horjeeda waxaa ka dhashay oo kale siyaasadeennii dibadda oo wasan yeelan weyday oo kolba aan meel aadaynay oo intii soddonkaa sano waxaan aadnay reer galbeed baan ahayn haddana waan aadnay reer bari baan aadnay haddana ruushkii waan la dirinay markaasaan haddana maraykan aadnay saasaan ku burburnay marka siyaasadaasna dibadda siyaaso miisaaman oo intaa loo shabay istaraatiijiyo oo laga fikira mayna noqonin shacabkeennu marka wuxuusan ku guulaysanin oo kale inuu dowlad dhisana kuma guulaysanin dhaqaale xoog badan leh ama dadkeedu isku toosan yahay ee waxa weeye xooggeedii ayaa laysku garaacay oo dowladdeennu markii 1977 markay dagaalka gelaysay hal sano ka hor ama laba sano ka hor waa markii dowladdeennu culimada ay dishay waaye waa markii diinta la farageliya waaye dadkii oo marka dowladdii iyo dadkii oon isla haysanin oo xooggii ummadda laysku garaacay ayaa waxaanaana dagaal etoobiya ah adiga marka waad ogtahay marka waa marka dowladdeennu ay ugu xoogbaday military ahaan laakiin waa markay ugu tabar darayd marka la yidhaahdo dhismaha gudaha maxaa jira haddii qur-aanka iyo nabiga iyo la taabto diinta haddii la taabto dadkoo dhan diintana ka dhexaysa wada intaa heshiis ba ku yihiin dowladdii dadkii oo dowladdii la col ah oo diintoodii la taabtay oo culimadoodii la dilay iyo qaar siyaasiyiintii la dilay oo kasii horreeyay ayaa haddana waxaan la dirinay midigu subeetigii wax walba inasiiya baan la dirinay markaasaa fidalkaasaa inoo soo diray markaasaan diidnay saa daraaddeed baa fashilka ugu weyn wuxuu ahaa innagoo gudaheennii xooggii diinteennii iyo qabiilkii iyo dowladdii laisku garaacay oo gudihii ka dhaawacan ayaan haddana waxaan aadnay inaan midigu subeeti la dirinay dagaalkaana waxaa ina geliyey maraykan oo rabay midowga subeeti oo cadan iyo muqdisho iyo adis ababa markaa deganaa in meelu laga saaro meesha ugu muhiimsana laga saar lahaana waa soomaaliya maxaa yeele baddana ugu muhiimsanayd saa daraaddeed baa lacagtana khaliija laga soo qaaday innaga marka burburkeena waxaa qayb ka wada ahaa maraykan oo rabay midowga subeeti inuu meesha ka saaro sacuudi carabiya oo ka cabsanaysay joogitaanka birbiro sawaariikhda taalla ka cabsanaysay oo iyadana aan afgaran weynay oo lacagta dagaalka oo dhan bixisay 600 milyan bixisay sidaasaa marka dowladdeennii lagu burburiyey innaga oon tashanin oo gudihii ka dhaawacan dikteetarnimo aan macno lahayn oo aan qaab lahayn sidaasaa marka dowladdii lagu burburiyey sidaasay marka xarbal ahliyadan hadda maanta taagan muqaamarada xoogga badan run ahaan ayaa dhashay oo mushaakil badan intaasi waxay keentay dowladdii inay kala furfuranto in dadkii isla markiiba ay dagaal aadaan inay SDF samaysato SN baa samaysatay USC baa samaysatay Ethiopia dhammaan falgelisay inay iyagu wada hadlaanna waa la diiday mid walba gaar baa loo hubeeyey si loo rido run ahaan waa u soo noolaa intaba run ahaan waa u soo noolaa waa labada fadhiise madaxdooda mingisto iyo Ethiopia dowlad siyaad barra ma ridayaan saa daraaddeed markuu dagaalkaasi xarbi ahliyada bilowdeena sidaan u dhaqanay si qalad ayaa oo dowladdeennu inay dadkii la heshiisana mayna ku guuleysanin ee magaalooyinka in la tumo oo dagaal weyn la galo ayaa lagu heshiiyey markaasaa magaalooyinka la burburiyey markaasaa ceelasha la burburiyey militariga soomaalida marka ayaa mar kale isagoo dagaalkii weynaa kusoo jabay oo midowga sabeetiina soo jabiyey markana waxba inooma tarin ayaa haddana xarbi heliya gudaheennii sidaas ayaa markaa run ahaan sabasabankii dagaalkii ahaa wuxuu dhalay inay dowladdu saa u dhaacdo waxaan kusoo ururayaa marka jograafiyadeenna faa'idada weyn iyo qiimahaaleba waxay inoo keentay run ahaan burburkan iyadaa keentay laakiin burburkaas wuxuu ka dhashay caalamkii oo meeshaan degannahay aan inoo daynaynin innagii oo marka tabar daran oo isku filaan weynay labadaa marka laysu geeyo iyo farsamo xumo siyaasadeed oo muddo dheer soo socotay iyo dowlad xoog badan oo gudihii iska haysata oo dhaqaale isku filan aynaan samayn wax walba ciidan iyo hub la geliyey ciidan iyo hub keligiina ummad ma dhiso haddaanu imaado qoomiya soomaaliya geeska africa marka loo yimaado waa qoomiyad xoog badan oo hadda afar dowlad ku kala nool hubkay qaadatay
way ku guuldareysatay mayr ku guuleysaniro labadii la isu keenay labadii gobol ee isu keenay maanta hadda laba gobol oo Soomaaliland iyo leeyahay Soomaaliya oo hadda aan kala go'nay taagan tahay intii kala islaama haysto laana dagaalkii civil war kiba wali kraatiisi ayaa si muuqda sida daraadeed waxa weeye kifaaxa dheerka badan waxay u baahan tahay sidee loo heshiiyaa waxay u baahan tahay in la daraaseeyo oo la yiraahdo maxaa inaga khaldamay waxaana khaldamay maxaa isu dilay sidaan aan isu dilay haddii marka waxa aan isu dilay iyo sida aan isu dilay ayna wax ka qabannin sidaan ku sii soconaysaa isagoo marka shuruud aan lahayn inta la wada hadlo haddii la heshiina dowladda ugu heshiiyo haddii in la kala tago la goostana iyadoo nabad la yahay oo walaalayahay la kala tago waxaana hubaa xoog dambe oo cidna xoog u adeegsan karto inuusan jirinna waa hubaa haddii lagu fikirayana waa qalad in lagu fikiro maxaa jira waxaa la rabaa dadkan waa dad walaal ah oo khiyaarkooda isugu yimid inay khiyaarkooda u tashadaan ayaa la rabaa Soomaali shata Soomaali afarta Soomaali ee ku kala dhaqan afarta dowladoodna waxaan leeyahay Soomaali way way jirtaa maanta iyadoo waxaan rabaa inay jirto iyadoo hub wadanin diinteedii iyo dhaqaalaheedii bay afarta dalba kaga shaqaysan kartaa qoomiyad ka xoog badanna ma jiro waa qoomiyad marka uu yartaa 5-4 milyan oo ruuxa qoomiyad ka xoog badan ma jiro oo isku dal ah yaani marka loo yimaado hadda xuduudka Soomaaliya aad tagto ruuxa Soomaaliya meeshuu joogo Kenya Nairobi 300 km ayaa waxay u jirtaa siyaalo u jirtaa saadaraadeed waxba laysuma jiree oo waxaan oo dhan waa waxaay waa power aad leedahay laakiin dowladahaas in la heshiiyo iyo iyadana u baahantay dowladaha jiwaarkeena iyo innaga mar haddii xoog aan xukun la qaadi weynay Ethiopiana waa ka adkaan weyday adna waa ka adkaan weyday Kenyana waa saas oo kale laakiin waxay ina dhexaysa dagaalkii faqri daa'ima iyo dagaal aan dhammaanaynin iyo dadka maanta adduunka ugu liita inay shucuubteena tahay dal kasta oo burburana adiga oo burbura weeye sidaa daraaddeed waxa u baahantay jiiraankan inaan la heshiino qoomiyaddeennuna afarta dal iyadoo ixtiraafsan ay si caadi ula noolaato oo juqraafigeennii mushkilada inoo keena mar kale aan u bedelno juqraafi innaga inaanfaca oo baddeenna ay noqoto badda afrika ugu muhiimsan oo tijaarada caalamiga dekada looga sameeyo laga soo bilaabo Zeylac laga soo bilaabo ilaa Kismaayo kashishe yaa 10 dekado laga samayn karaa afrika iyo aasiyaba waxay u noqon kartaa meelo looga sameeyo suuq bini aadamka oo dhan ka ganacsada ayaa looga samayn karaa marka loo yimaado inaga caalamka runahaan inaga super power dagaalkiisa ka dhaxgalay waana qalab weyn maantana waxaa la rabaa super power markaas isagaysaya maanta waxaa isaga Ruush iyo Mareykan China iyo Mareykan xoog baa isaga iyo reer Yurub xoogga waxaa la rabaa marka inaan daraaso ka sameyno dadka waxaa la hadlayaa mutaqafiinta Soomaalida ee dhageysanaysa iyo kuwa dhageysan doona haddii aynaa sameynin studies ama daraaso haddaan la sameynin oo aynaan bihin war caalamkan xoogga badan ee super powerka oo la soo dirinay inagu iyo jiiraankan aan la dirinay oo haddana inagi aan sii dirinay saddexdaa dagaal sideen uga baxnaa oo saddexdaa dagaal sideebaan dalkeena uga nabadgelinaa oo sideebaan inagu u heshiinaa oo sideebaan jiiraankeena inagu u heshiinaa oo sideebaan inagi caalamka caalamka inagu see ula dhaqanaa caalamku ka xoog badan yahay adiga isku taagan caalamka haddii aan studies xoog badan laga sameynin burburkeenu wuu sii soconayaa magaalooyinka yaryarka dowlad yaroo laga sameeyana waxa lagu haytari malaha mid walba burbur bay ku dambaynaysaayo maalintii siyaad bare allah naxariiste aan ridnay oo jabhaadkana ay la direen oo Ethiopia ay dirunta marka la yiraahdo jabhaadkana u kaalmeeyeen oo hubka meesha laga keenay wad ogtihiin waxaan warkayga ku soo khatimi lahaa meel fog baan ka nimid oo nin saaxiibkayga ay oo jabhaadka faraha badan ee Ethiopia ay hubeynaysa kamid ahaa oo ciidamadana kamid ahaa ayaa wuxuu yiri anuu ciidanka Soomaalida kamid ahaa marka ciidanka Ethiopia islayno annaga ciidanka annaga kabaha ku xadaari jirayo nin mujaahid dad mujaahidiina oo la dilay hayro marka maba la meeri jirin kabaha iyo dharkiisa lagu xabaali waxa la jiray waa shahiid ina Ethiopia oo hubna buuri aadaankooda aan maqli jirin marka qaar kooda inuu musiib baa ku jira iyaguna naab inay galayaan baruusnay buuri
anigii markii ugu dambeysay jabhadkii mid ka mid ah ayaan raacay oo Ethiopia aadu ciidankii Soomaalida sameeyay buu shafkan isterre buu dhahay dad baa la naga dilay buu dhahay ciidanka Soomaalida dadka dilay intii anaga markii la naga dilay aniga mar labaad baan kabaha ku xabaalay waxaan inagu mujaahidiin baanahay kabaha ku xabaalay buu waxaan rumaysaa markaas buu kuwi Soomaali aan ka dilayna ciidanka aan ka dilayna in ay helnaar yihiin buu xurriyan gaano gobolkii aanu dagaalamay baan buu gobolkii baa islaayay buu dadkanagii halka jabhadaha ayaa islaayay buu markaas aan wuxuu yiri anagii markaan islaaynay waa dagaal saddexaad oo jabhadii ciidanka aan ka mid ahaa haddana Itoobiya aan ka mid qodnay haddana jabhadaydi baa islaaysay intii markaa aniga qoyskanagii iyo intii aan la jiray dadkii laga dileen kabaan ku xabaalay waa mar saddexaad oo wuxuu yiri anuu kaba ku xabaalayo intii iga soo jeeday aan naar gelinayo buu markaas qoyskanagii baa islaayay buu amar afraad baan haddana kaba ku xabaalay oo intii aan iska soo jeednana Allahu Akbar ma lahayn habeen baan ma saxday buu hurdadii baan ka soo booday buu markaas waxaan soo kacay buu anoo la warheebalo war xageed ka timid war meeshaan ka imid fogaa baa soo kacay buu meel fog baan ka nimid dhiiga aan daadinayna dawladdii oo dictatorkeeda askartaydna dhiig badan bay daadisay innaga markii aan dawladdii ridnay haddaan shacabkii nahayna dhiig badan baan daadinay dhiiggaasina wuu socdaa ilaa hadda wuu socdaa qoryihiina guryahay ka buuxaan reerihiina waan kala nahay oo reeraha markii la isu xanaaqo reer hebel iyo reer hebel bay noqon haddii marka daraaso aan waxaa laga samaynin oo run ahaan aan lagu faryareysanin isagoon dadka run ahaan jaamacaadka iyo khubaradu inta siyaasad la isu haysa aan la isku mashquulinin ee mustaqbal fog laga fikirayo dagaalkeenna saasaan isu laynaynaa waana isu soo lay jirnay haddana siyaasaa la isku laayaa waxaan warkaygii ku soo koobayaa run ahaan markii la fiiriyo ilaahay subxaanahu wa tacaala dabcan inagu dad muslimiin ayaa nahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم يعني حاول واحد لا ياب له واحد دين تكتوس نادى اللي يدي أوه إسخلافنا أوه إسلايننا ولا تنازعوا مرك الله إسخلافه أو الله إسلايو حوجينا لما بعدين حوجينا مرك على ما تام مرك عذبة إذا قبسم بعدين سيرال أوه على مرك حوجان مرك لما ضو وعذبة قبسلو oo maanta hadda inaga xooggeen u dhamaaday maxaa jira dhiiggeeni baa daadanaya waan soo khilaafsannahay gobolaha isku laynaynaa halkan anaa lahaan jiray halkan reebeed baa lahaan jiray ilaahay markii wuxuu si dhib yar waa laynoogu sheegay oo ilaahay aayad qayb ka mid a waaye aayad qur-aana ina allaha laa yugayru maa biqowmin xataa yugayru maa bianfusihim bini aadam dhibaatada haysata ama wanaagga haysata isaga ayaa wanaaggana dhibaato u bedeli kara dhibaatadana u bedeli kara xumaan marka gacantiisa ayay ku jirtaa isbedelku saa daraaddeed waxaa la rabaa gacanta inay ku jirtaaye ma tashanaa oo daraaso ma sameynaa dadka waxbartay khubarada odayaasha kaabaqabiladan waa lala tashan iyaguna khibri leeyihiin rag iyo dumarba inaan ka qayb galo meeshaas oo meesha aan ku naalo meel laysu dayn kara meehee ma tashanaa oo go-aan ma qaadanaa waxaan dhammaan u mahadcelinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay ayaanu mahad celinayaa inta dhegaysan doontanaanu mahad celinayaa waxaana rajaynayaa daraasadaas run ahaan annaga qayb baan ka nahay hay-adan la yidhaahdo hay-adan bariga africa oo run ahaan way wadaa daraasadaas khubarada soomaali oo waxaan ugu yeedhaynaa inaan ka wada qayb gala dhammaanteen daraasadaas sidaan dadkeenna aan jid saxa oo ilaahayna raalli ka yahay iyaguna ay liibaan iyo barwaaqo iyo nabad ay ku gaadhaan iyagoon afar ruuxo siyaasiin oo islayn ama afar ruuxo qoryahaas oo islayn mar walba aan hostage ama meel loogu xineen wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shukran jaziilan waalaykum assalaam doctor cali aad baa umahadsan tahay sida mowduucaas aad noogu soo koobtay juqraafiyada ama juqraafiya siyaasiya iyo saameynta ay ku leedahay ama ku yeelatay welina ku leedahay dowladnimada dadka Soomaaliyeed dabcan waa juqraafi deegaan iyo siyaasad weyna saameynaya siyaasaduna juqraafiga saameyn bay ku leedahay
جغرافيا وسياسات سامين بكلية إنجانا دكتور قصور شيغي وحي كاهايد بربر كان يقيب وين بي كاهايد ماشي عن كنا لنا ولينا وحا وي لباتنا عاسا ولي وي تاغنته ما كسيدا لو ما رين كرا سيدا ماشي عن كنا لنا عن دب كذا او يرين كرنا فايدا او بدين كرنا بدودون بدودون ما انت كوة جهنتاي خطبة دكتور كنا كوة ريجيسي هذا وحا هرتي سؤالهين يو دودين waxaan kelmado kooban siin doonaa hadii la yiraahdo akhyaarta qayb kamida si ay commenti kooban ugu biiriyaan doktorka kelmadiisi waxaan ku hormarayaa doktor Umar Weheliye doktor Umar moodka iska qaad soo dhaw doktor Umar mute baa ku saaran okay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد دكتور شن دقة وإن شاء الله واي هاي واي هاي روانتي وحوي محاضرة دكتور علي وحوي استمتعت كثيرا هذه أدبي أي إتابتي هي مواضيع لو كهل هي وحقيقة لبعض وأن وحلا إنكر كراه تصوير كوكبه هي دكتور كنا ووح هذه آت معرفتي أم عن وأباهن إن معرفتي لقاقات وصيد أصوب بشيء دراسات بدن لقصو بيو كتلاجل إيو أدرس لير ومستقبل كسيد لو أقبح العربات وين كاسنا لقاش قيو ويان مركا آدي آدبان مارتي ومهادي قصو تشيدين يا دكتور كاسي وسو دياري موضوع عاس وانا موضوع آدي آد صومالي ورلان اوضا تابان هي نوضا يالا وانا ملك سو جيو كتبع أهمية دا موقع آد جوكتو إيا وحا آد هاي ستوها دي آد انقرانينين وحا يكوسو كرين إيدا لمارك ميل علاهم باد كلمان إيدا واسيدا هادا دكتور كوسو ري ميشا آن كالاها الله يو هادا انشوغانو هولونغي waxay la egtahay gobolka galgaduud ee la egtahay iyadana dhaqaalaha hadii la yiraahdo 10 dowladood oo Afrika way ka dhaqaale badan tahay taas waxa keena dadkooda sida u shaqeynayaan iyo aqoonta oo lagu shaqeynayo oo aan wax la yiraahdo xun ahaay khaladaadka laga ilaalinayo iyo tacawunka adduunka ay la leeyihiin iyo qaabka tansiiqa loo soo binayo waa arrimaha uu doktor ka hadlayo waa dad aad iyo aad u fakaray oo wax badan diyaariye weeyaan marka taas waxaan ula jeedaa doktorka arinta uu soo dhameeyay rumaantii Soomaali warbooyin baa u yaabay waa laga shaqeystay cadowgoodii baa ka shaqeystay nooc kastuu yahaba meesha ayay taallaa laakiin see looga qaadayaa waa su-aasho taariikhdii la dib inaa ugu noqono ma aqoon baa looga qaadayaa daraasad in la suubiya looga qaadayaa isku duubni baa looga qaadayaa in اتجاه saxda ah iyo wadada saxda ah la maro oo la doorso la yiraahdo halkaas saxa taas aan looga qaadaya laakiin isqabqabsi iyo qabiil meesha aan kasoo duulay mid kusoo duulay taas waa kusoo daalay natiijada laga soo gumay waa sida doktor ku sheegay waa ban wala dhacsanahay doktorka doktor Cali Khair Alhasi marka in ku badin maayo rumahantii waa muhaadara qayima oo u baahan in la sii badiyo waayo waxaan dareemayaa mowduucyada qaarkood yacni sida badan doktorku waa dul maray oo maaragtay yacni waxa weeye waqtiga ayaa ku yaraa rumaantii waxay u baahan tahay tarkiis akthar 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 ayay u baahan tahay tawdiix akthar ayay u baahan tahay iyo taji qaliyareed in lagu fidiyo jaamacadka iyo waxa soo dhan lagu fidiyo ayay u baahan tahay marka aad iyo aad buu doktorku mahadsan yahay muxuu ahaay raggiina soo diyaariyey mashruucan aad baad adinkan aan kugu mahadinayaa khidmada iyo aad bulshada Soomaaliyeed u haysaan ood u qadimaysaan aqoontii aad u adeegaysaan in nin kastoo maalintii gacan ku yeeshana waxaan rajaynayaa inaad amaalkeeda helaysaan aajilan aw aajilan marka khayr Allah idin siiyo doktorkana waxaan leeyahay guul waan ku rajaynayaa aqoonyahanka kalena waxaan leeyahay wadadaas ha la soo raaco aan ku wada dayanno barakallahu fiikum السلام عليكم. وعليكم السلام دكتور أدب ما سنتهي أستاذ عمر
sida kooban aad noola wadaagtay aragtidaada. Intaan u gudbin akhyaarta gacmaha u taagan yihiin Cabdirasaaq iyo Cawil, waa idiin dooma idiin iman doonaa iyo Cabdulqaadir Garad. Waxaan siin doonaa isna kelmad kooban Ustaz Cabdishakuur Tarax oo UK khadka uga jira. Ustaz Cabdishakuur, ma maqashaa? Si fiican, si fiican. Soo dhowo Ustaadi. Si fiican baa Ustaad kula socday. Ilaahay ha xafido. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta meesha isugu timid, gaar ahaan East Africa Association for Research and Development. Aad baad u mahadsantihiin. Dad igu cusub ma tihidin, qaarkiin waan aqaanaa. Runtii fursad weyn bay ii tahay inaan barnaamijkan idinkala soo qayb galo. Ustaad Dr. Calina, inta badan barnaamijyadiisa hadda cusub ee mataqaanaa oo Somali Cable kasoo daayana, waa runtii qaarkoodan ku ceshadaa. Marka waa nin runtii aqoontiisa iyo aad iyo aad ummaddu ay uga faa'iidaysanayso ugana faa'iidaysatay. Marka intaas kadib, wallaah mawduuca uu ka hadlay ustaadka waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah, gaar ahaan waqtiga iminka maaragtay lagu jiro, gaar ahaan weliba dhalinyarada hadda jaamacadaha ku jira oo qaarkood anigu aan aaminsanahay weliba dhowaan markaan Muqdisho University tegey. Intaa riseejaa la sameynayo, riseejada la sameynayo waxaa inta badan ay runtii ay muhiim u tahay arrimaha bulshada, dhaqaalaha. Waxaan arkay research ka mid a ardayda ay soo saareen oo dhinacan maaragtay waxaa la yiraahdo in la kaysado roobka kale kama soo qaad tashiilaadka loo kaysanayo. Marka ustaadka waxyaabaha runtii aadka u taabta waxaa weye, dadku horta waa inay taariikhdooda ogyihiin. Qofka bini aadanka markuu taariikhdiisa yaqaano, waxaa suuragala inuu ka tabaabashaysto mustaqbalka ama xaaladda markaas maaragtay uu ka taagan yahay. Khayr Allah siiyo, ustaadka waxa uu aad u taabtay Soomaalida iyo sida aysan mar walba ugu baraarugsanayn cadowga marka ay leedahay, iyo siday maaragtay u kala saari karto cadowgeeda iyo maaragtay saaxiibadeeda. Ayaan darada ku dhacday Soomaalida oo ustaadkuna uu aad uga hadlay waxaa ka mid a kow, middan mataqaanaa lahaanshaha la-aanta saaxiibo caalamiya. Ustaadka runtii aad iyo aad buu arrintaas uga hadlay, weliba aan runtii aad u xiiseeyey. Siyaasadda aan marar qaarkood dibadda ee aan deganayn mataqaanaa lack of mataqaanaa sustainable foreign policy, oo tan ugu horreysa runtii ustaadka ka hadlay waxaa weeye in mar walba aad ku xisaabtanto, waayo midda uu hadal qaaday oo ah mataqaanaa deegaanka iyo meesha aan ku naalo runtii waxay qayb ka tahay dhibaatada annagana hayso. Laakiin waxaan dhicin dad kaadariina oo aqoon u leh maaragtay geopoliticska iyo international policy-ga iyo international relationska in aysan maaragtay iyaga fursadii aysan helin ay maaragtay ku diyaarin lahaayeen siyaasad noo suuragelinaysa inaan wadamada jaarkana maaragtay nabad ku wada noolaano, at the same time maaragtay annagana kheyraadkeena iyo waxeena aan maaragtay ka wada hadalno. Midda faragelinta siyaasadda oo maaragtay uu ustaadku aad uga hadlay waa runtii mid annaga aan qabo inay Soomaaliya aad iyo aad xiriir ula leedahay. Midda uu ka hadlay oo ah taariikhda aynan annaga ku baraarugsanayn maaragtay Soomaali haddaan nahay, waxaa kaloo iyadana ustaadku ka hadlay oo runtii hadda intaan riseedkayga PhD sameynay aan ku arkay, sidee dowladdu uga madax banaanaan kartaa maaragtay fargelinta hoggaan ku salaysan qabiil, ma fahantay? Leadership iyo dhaqanka waa ay sababto tahay marka uu hadal qaadayay oo ahayd middan mataqaana mujtamaceena sida aysan u aqoonsanayn ama aan u aaminsanayn dowlad iyo kala dambeyn iyo shuruuc. Waxaa inta badan sabab u ah waxaa dowladnimadii ka xoog badan midda qabiilka ka xoog badan. Xiriirka dowladdu ay la leedahay mujtamaceeda waxaa inta badan involve ku ah maaragtay habdhaqanka maaragtay qabaa'ilada iyo ama hogaaminta qabaa'ilada. Anigu runtii waxaan aad iyo aad runtii ula dhacay ustaadka siduu u xushay dhowr wadan oo wadanka aniga aan muddada ku noolaa ee Holland uu ka mid yahay, oo Dr. Cumarna aan ma aqaano inaan isku aragnay, laakiin anigu reer Holland baan ahay. Wadankaasi waxaa jira magaalooyin bad ahaan jiray oo maaragtay boulders waxa la yiraahdo ahaan jiray.
magaalooyinkii ciid bay ku beegeen maanta quruxdeeda waad yaabaysaa iyo waxa laga soo saaro ubax laga soo saaro qofka waddanka sihiisaba waxaa haga waxaa weeye human capitalka maskaxda dadka muwaadiniinteeda ay ku hagaan in iyadoo fursado loo siinayo fursadaha la siinayna waxaa kow ka ah waxbarashada ustaadku ugama sheekeynayo muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo sidii loo soo saari lahaa maaragtay human capitals waxaan aad ula dhacay middan uu soo qaatay singapore singapore waddankaad aragtay yar nigeria waa sidoo kale waxa laakiin ay ku hormareen waxaa weeye aqoonta singapore waddankan hadda aan jooga ingiriiska idin kala soo xiriiray maanta iyadaa macalimiin u dirta si ay uga soo wax uga soo bartaan method la yiraahdo xisaabta hadda la yiraahdo singapore method hadda singapore waxaa gumaysan jiray ingiriis baa gumaysan jiray laakiin maanta waxay iyagadii maaragta loo tagaa oo weliba macalimiinta lagu bixiyaa nearly $10,000 inay intay tagaan soo bartaan methodkan la yiraahdo singapore method taasina waxaa weeye waa waxbarashada iyo human capitalka sidii loo dhisi lahaa khayr allaha siiyo waxaan runtii aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo doorka waxbarashadu maaragtay ay ka qaadatay inta yaree hadda mujtamaca badbaaday istanbul markaan tegay waxaan ku arkay rag khiyaaran ku arko hadda cabdikariin meesha uu nagala joogo oo waagaas b h d-da wax diyaarinayay raggaasi iyo ragga la midka wax soo saaray waxaa weeye qoriga dhig ee qalinka qaado maaragtay slogankii ahaaye maaragtay ay soomaalida ku dhaqmeen weliba ragga waxbarashada ku lug leh oo tor cali iyo ragga kale ay ku jiraan ay hormoodku ka ahaayeen marka intaa noo badbaaday maanta waad arkaysaa jaamacadahan soo arkay muqdisho ka mid ahayd dadka wax ka dhigay inay ahayn dadkii generationkii soo badbaaday waana runtii aan sheegaa meelaha badan platformska in educationka sectorka soomaaliya dadka badbaadiyey inuu ahaa ma ahayn dowlad ma ahayn dowlad maba haynaan haysan marka ilaahaydan xafido bahda waxbarashada soomaaliya oan runtii halkan rabaa inaan ka salaamo oo ugu horreeya doctor cali sheekh aad iyo aad baanad u mahadsantihiin weliba dadka soo organise gareeyey barnaamijkan markii ugu horreysayna ma aha markii ugu dambeysana insha allah ma noqonayso wabilahi tawfiiq assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waalaykum assalaam ustaad cabdishukuur cabdishukuur tarax aad ba u mahadsan tahay sida kooban aad xogta muhiimka noola wadaagtay hadda waxaan galaynaa akhyaarta brogaraamka qayb qaadanaysa su-aalahooda iyo wixii faallo ay ku daraan insha allah dadka gacmaha u taagan yihiin waan siin doonaa sida loo kala horreeyo qof walba hal daqiiqo hama ugu soo koobo ama su-aal ama aragti waxa uu qabo waxaan ku hormarayaa cabdulrasaq yaasiin cabdulrasaq soo dhawow midka iska qaad waa dhowaa walaal cabdiweli assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu horeyn horta dhammaan waa salaamayaa asxaabta akhyaarta meesha ku jirta muxaadarada qiimaha badneed oo ujeediya doctor cali sheekh axmedna aad iyo aad u qiimo badneed kow horta waxay taabanaysay waxa meesha yaalla oo dhibka ah iyo xalki meesha uu ku jiro yacni waa mar koowaad oo problemkii iyo xalkii daba socda oo maaragta lasoo daba dhigo hadda turkigaan joogaa oo waxbarashada tacliinta sare aan ka diyaariyaa masterka ka diyaariyey hadda b h d-ga aan ka wadaa jaamacadaha mid ka mida turkiga ah horta waxaan arkay marka doctorku aad ayuu u mahadsan yahay wuxuu yiri cilmi baarista waana run cilmi baaristu waxa weeyaan marka cilmiga wixii marka la baaro oo marka koowaad horta waxaa la ogaanaa muxuu yahay problemka muxuu yahay oo dhibka meesha yaalla oo mujtamaca haysta muxuu yahay kadibna problemkaas xalkii loo heli lahaa ayagoo alternativeya leh in lasoo jeediyo meesha ay ku jirtaa hadda mawduuca meesha uu noo yaalo waa deegaanka soomaalida iyo halka uu dhaco saameyntiisa dowladnimada mawduuc aad iyo aad u qiimo badan oo maaragta hal muxaadaro iyo afartan daqiiqi kadib lagu soo koobi karaa inuusan ahayn marka mid horta loo qeexo deegaanka soomaalida kadib la qeexo saameynta dowladnimada yacni dowladnimada horta dadkeena dowladnimada maxay ka yaqaaniin dowladnimo maxay tahay factoriskaas tirada badan leh in la fifiiriyo aniga aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa dhinacaas in cilmi baaris la sameeyo cilmi baarista marka la sameynayana horta marka koowaadba maxay tahay faa'idada ugu jirta waddankeena faa'idada ugu jirta dalkeena muxuu yahay factorka ayadana aad iyo aad xoogga loo saaro oo xitaa mawduuca xitaa marka lanoo soo qoray la yiraahdo deegaankeena oo kale tusaale ahaan intaan la dhihina kore deegaanka soomaalida
marka la isticmaalayo waddanka Soomaaliga leeyahay oo waddankeena yani waxaan tusinaystaas lahaansho dad ina wixii anaga iska leenahay oo dadkeenu u leeyahay kadib xitaa mowduucyada aan qoreyn xitaa aanan maarekta waddankeena hadda Turkiga kale markaan joogno mowduuc dhan oo tees lagu qoraayo wuxuu ka bilaabanayaa yani in la yiraahdo Turkiga oo kale ma sameeyo inta badan wuxuu leeyahay waddankeena kale ulkamisde uu leeyahay waddankeena marka Cabdulli way fahmayaa marka waxaan rabaa in maaragtay cilmi baarisada aan sameeyno maaragtay in waddankeena faa'iido u leedahay hadaan mowduuci baxsiga hadaan doortay isbuuc dhowad marka macallimiinta xaqiiqatan markii aan mowduuca aan baarayo kale ama aan baar sameeynaayo ila juri saddex macallin ka kooban ay la shaqeynayso waxay leeyihiin Cabdirasaaq waddankiisa anfacaya wax waddankiisa anfacaya wax ka doortu maaragtay ha qoro waxay tahay arrin aad ii farxad gelisa waxay tahay mowduuca markaan dooranayo kor cilmi baarista inaan yacni wax maaragtay waddankiigi taraya anfacaya bulshada in anfacaya inuu noqdo marka inaan ka qayb wada qaadano dhalinyarta meesha ku jirta qof walba oo maaragtay cilmi baarista uu ku saleeyo faa'iidada dalka uu leedahay marka aad iyo aad u maasantiin mowduucan aad ku qiimo badan leh inaad taxanaan nooga dhigtaan aad iyo aad ugu fiicnaan lahayd aad iyo aad idinkii maad xilinaya adiga Mudan Cabdirasaaq aad u maasantahay aragtidaad uu soo kordhisay iyo xogtaad nasiisay waxaan hadda ku soo dhaweynayaa khiyaarta qof walba inuu soo koobo insha Allah isku dayo waqti yar baan noo haray hal daqiiqo waxaan siinayaa Cabdul Qadir Garaad Cali Cabdul Qadir soo dhaw Cabdul Qadir Garaad Cali Okay. Abdul Qadir Mahay, Suad Muhammad. Suad Sodo. Suad. Okay, Amal Mahad. Salam alaik. Ha qof ke way? Abdul Qadir. Abdul Qadir way. Ha Abdul Qadir Sodo. Assalamu alaikum. Hadda inshaallah wixii su'aal iyo inshaallah. Doktorka iyo dadiya barnaamijka wa salaamaya aad u maasantiin doktorka markuu ka hadlayay barnaamijkan oo idil waxay leekeed hal mid inoo dhibaatooyinka ugu badan oo neysata ay tahay taas oo ah inaan haysanin sustainable foreign policy oo markii laga soo bilaabo dawladdi rayidka ee dawlad rayidka ee sheekh subbaawr ku tirsaneed ka goosatay dawladdi dhexe oo ish kacaanka ayadana subbaawr inta ku tirsanaadana ka booday marka markastaba ay dawladdeenu dawlado kale macna ka goosanayaan oo siyaasad aan degneen oo arimo dawladda ay leedahay taas waxa dhigi kara marka waxa saliig u ah gaajada waddanka haysato oo marba meesha waddankan ka arko ama madaxda hoggaaminaysa waddankaas ay ka arkaan in faa'iido ay ku jirto ama dhaqaale fiican laga helay ay aadaan dawladdi ugu awood badan oo soo yeelano waxay xakameyn weysay hal abaari xakameyn weysay hadaa oo dib u gashaan taariikhda dawladdi kacaan abaarti daba dheer waxa meesha ka dhacay waa looga dawladdi kali ah awood yeelanay oo ugu awood badaneed aheer waxay gaartay in qarmeey mudanta dhex tagto ee ka dhex toogsato tirahdo bal waxna siiyo iyo noo kaalmeey kaalmadii waagaas aa bilaawnay up to now waa wadna ilaa hadda way socotaa waxa dhici karta taaba marka qaar inaa dawladda anaka aan waxba nadaamin oo risa diilada waxba aan nadaamin aa toogsan doktorku wuxuu ka hadlay ilaaf istoog uu ka hadlay xooluhu ka hadlay Soomaaliya markii la joogo xoolaha ma aha hanti kaliya ma aha xoolaha nolosheena waay waa nafteena waay wiligeen waa ku nooleen agriculture waa leenahay laakiin waxa ugu tiirsanaan badanna xoolaha waay maanta waxaa jirta inaa xoolaha badbaadin laanahay climate change issues oo droughtska ay ka mid yihiin abaarihii iyo waxyaabaha qaar inaa xoolaha inay badbaadin laay ay shaq ay dhameynayaan waxyaabaha ugu yaabka badan oo Soomaaliya marka joogta aliyaab iyo xakamid nin janno ku dhex jiro oo hadana toogsanahay shabeelooyinka waxaa la sheegaa fiiri shabeelooyinkan waxa lagu leeyahay East Africa oo dhan laga qoodin karaa haddana ninka shabeelooyinka maanta joogo waa toogsanaya in boodka Soomaaliya waxa shala waxaa arkay wadada dabka Muqdisho waxaan ku arkay inta aragto ay arkartay cambad dibadda laga soo dhoofinayo can you imagine dad cambo dibadda laga soo dhoofinayo oo halkan afgooyay diil taga cambeen la soo heli karo dhibaatadan haysata marka waxa way gaajo waxna haysto meel ay ka timaado iqaab lagu bixi karaan la aqoon maxaa loo baahayaa marka inta ku mashquulay lahayn dawlad aad isna iyo ishaq driskeena dagaalka ka joojin iyo war horta ragaan ninka waa gaajaysan yahay wax cunu si Ireland ka hadalnay Norway ka hadalnay Singapore ka hadalnay kullu way dragsiin marka dragsanaha waxa ka fikiri kara inaa labisto iyo inaa ninka la hadal laga fikiri kara laakiin hadaa gaajaysanahay doktor waa gaajaa ehe nafta ayaga dhaceysay
حقيقة جاجدا أو بحاهر كدب أعدك الآلي بل أرنت جاجدا فيني محيطها بوليسي أو بانا إنا جاجك دي جنو إكنوميكي لو حاو بانا إنا كورس سوق عنو سوابتا كينيس إنا مالنا روش كتيرسان عنو مالنا مريكنا أن جاجوي دكتور جاجدا بل وحكا إيرو وحكا إيرو هذا ما سنتا صدو بل عبد القادر سؤال شيسا دكتور ميوت كيس كيقات ها عبد القادر جراد علي وما صدق جزاك الله خير ومعان عبد القادر وقاج إنما هيسه عبد القادر وهي مغلى يا صوما هذا دكتور وقف مغلى قاج إنما هيسه قاج الله وحدا كيني قاج الله وحدا كيني سياسة قاج الله يبيح كرو أين وليين بيالا نمبا هدي مرك أن لهلين فيلي استراتيجيو يا عقل لسا دولة يا كلا دمبين ديفلوبمنت أدي مس ميكرت ده استيلايا أو ننن أن حكومين هذا مثلا مرك الله يسوق هذا حرب هلية ده نيب اللعبة 7-7 كده اللعبة إلى هذا الصوتا وحد بربريسين صومالي هذا تهين هذا صومالي نهي واحد بربريني wax kasta oo istamaarkii ka hor aan dhisanay oo istamaarkii kadib aan dhisanay aad dhammaanteen dagaalkaasi burburiyay dagaalkaasina waxa keenaya waa farsamo xumo waa sheekada isaga la xeer waxa tiri tuugsiga waa runta tuugsiga hadda ceeb ma aha waa lagu faanayo haa xaaladda nooma soo gurmanin caalamka la eeday ba automatically eeda كواد بإلى حتى وحسي وأنك جد من النجا وأجي وردتك مساكين مسكان إله يوروب نسي برك أمان ما دوا نكون دوني جري أو ولد حسين جري أو لكن ما يحد أساس معها سد ردت فيه النجا مشكلة إن هاي ستطور شيء واي كو النجا الدولة برنن أو استعمار كيسا ولد دري ريني أن دولة قادمة مركا دولة بمينا نقول دل يلا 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 وقت هاي روح إعداد نفسك وسجلين والله بس أنا لوسا ولا بري جري تبى بري روما أي الدولة دي ملاح كنا قطين جنانة دي إن الله بس أنا روما تلوسا تبى بري باكر الله يدي جنانة ولا نيجي مركز أنا ناتو يا وارسو أوكر هذا وين كان أنت بيا ولا ما معي أنا مركز ما فهمي كرو إن مركز مالي والبقى الدولة أنه وحي الكذب أن تكل أنه وح كينا يا فهم الحمل الدولة نملا أي كينسا هدي مرك إدوك أتي ما أنت اللي يردي وحبرت خير هذا السيء أو ياشن إسكه الماما أو ياشن وتاريخه يكب حيان وإلهي ما هدي وإسكه ما ريان وإلهي بدافية إدوك هذا النور ووقت السوء تاجن وإن شاء الله عفرت السنة وقلت السنة كاسين نور على لسان وحاول أنا يعني أنت إجا ويني دولة ما نفهم سنة خنت مرك اللي جابه يعني وحيلا ياب كله ونسوي دينا يمرور بإلهه سببت كيري كرتا اتحاد السوفيتي او هوبك او بدأ النسيجي او قري والبا ميشو يالاوك انت اتكبو ادو لعير السودة عريبا كانتا ايا مريكا نور نكتا او ساري ميكا لوسو ديني جنسيا برين وقوها تختار كي جيمي كارتر قوها تختار كي جيمي كارتر او ورقد ايا حوه ولما انتو ايما الدولة ولا انا سوالي بيدا الانسان وانا ودن كمليهين سودة عريبا روحايا الحاجة لغا كامل هذا أمد مركة علم باريس مايلين أو يسنت شنين أو إن استراتيجية لا يجبها كرباهنا هي كلا داسنا أنت هي إسخلاف كسمايلين باهيد ويسيب بربوري ما حد هذا يعني مثلا هو كي أدويت إسواري راي لكن سو بلا هو هرجيسي أو بربري أو إلى مقدشة كسمايل هو بربوري هذه مركة باهيد كهاي سوا سياسة كم أحرار الآن معها سادي رد وحان كربا خير لك سيا جرادو جراد علي وحال جرب انت جراد يلتي هذه انت جيل كينا عالم كوادوكتي ومتعلمين باتيين الى الدرسيدان محان السلينين باهيدا محا كيني بالله عليك يعني هدا وحاوي حمر روحي كتع مثال حولي صوالي وكان يقوم بنا حمر بياني هوب كادو بيت بالمو بالقرية الله أكبر انت لله الصلاة وصحبرك اللي هدي بالله بجري سيب باهي لغو بها مركب حدنا حوغة كروا حابا جربا يقول آن أبولين بإله الشيابا عارم كو وطا صوب حي أنا مركب حيلتا هاي باهي واجر داوانو لكن باهي دو مأمانو باهي دو حاكيني سياسة حمدا
iyo inaynaan caalamkana saaxiib ku yeelanin, innaguna aynaan tashi saxa tashanin. Tashi saxa inaan tashanin. Inta haddii la yeeshiyo istaraatiijiya la yeesho mustaqbalka fog ah, jiraankeennana dagaalka waa ka heshiinaynaa. Innaga kibirkaan isu laynayna wuu iska dhammaanayaa. Baahidana waa laga baxayaa. Baahida waxaa bixinaya aqli sax oo waa maasantahay isaga lahayd waa su'aal muhiim ah. Laakiin si fiican u fikir maanta. Annaga waa idin daynay maanta odayaasha way iska tegi doonaane. Inta kale Ilaahay dhaafiyo isku bilaaba oo nimo rag noqdo iyo gabdho fariinda. Shukran xabiibi. Shukran aad u maasantahay. Waxaan ku guuleysanaa khiyaarta weli barnaamijkeena ku xil xiriiray juqraafiyadda Soomaaliya iyo saameynta ay iyo siyaasadda ay u falgaleen iyo saameynta ay ku yeesheen dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Weli waxaan ku jirnaa su'aalihii iyo qaybtii faallada. Waxaan hadda siinayaa Amal Mahad ma maqasho umaleynaya. Waxaan ku xijinayaa Sucaad Maxamed. Sucaad soo dhow miyuudka si qaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waalaykum raadu doktor Cali Sheekh Axmed Abubakar iyo dadahiya barnaamijka Cabdiwali Sayid dhammaantiin aad umahadsantiin jazaakallahuma khayr aljazaa. محاضرة عجيبة هاي الأنواع قال لي دكتور علي الشيخ أحمد بكر وحلنا جزاك الله يعني واحد محاضرة عميقة تنعي بدن تعبان إسا ميال بدن لقبل بدن تعبان إسا يعني واحد بدن أنك فائمي الباب بدن نوفرته سمار ذو حكومة ما هذا نما تفتدي سكرنا تمادي مصاد على الكراء نما تاريخ سكرنا شلون مثل سمري بريم حاكوس الصعب حقي هذا تاين هالكير دكتور خدر شباب تقول قدام السو بحنا يبحي أنا وضيع البنا وتجينا صو ما نروح هذا أي حتى قال الرب إيش أريتن عفرت سنة صدنا سنة وبهن تاين حان كر هذاي إن عقلية دي اللي بدله إن برمجة دي عدد كشوفته اللي بدله إن دي بعتدي أي كتير جدا تكاسي إن هذا هو ما أنت أنا جينا نفكره مستقبل إن وإن أنا أفكر إنها مريحة قرطة، لكن أنت إذا إنك غيرك وإن المستقبل وأبورع، so ما له أبغى أنت هاي استراتيجية كفوق مريحة عن قرطة. أنا كمان أنت مركز هواي أنا هاي المهيجة يعني مستقبل مو أبور كرا. بس أنا جا يو دكتور علي يبيح كويني يبيح كسي أنا إرد أبا. أذكر هاي إن صدم سنة ذلك أنا أصوا قرطة. أما عفرت سنة ما كنت سنة. هذيك تقف كوفي عن سديد تنجرين فوق. تحسين أمل حما يرجح ما إذا معها الحق صديق يرتاح. الصومال وحي أعتذر وحومهم سن أركان توهمهم سن ودول الصومال وتهجن تواقبي. مركز طوح عن ذاتك آمن سن إن قبيلك لهالشيء تصالح ولا صنع. لأنه دول دان إيمان يسبب قبيل بينك إيمان سا. وإن هبل إيه إن هبل لسوق جاي يتسكر قبيل. يتسكر دولة من خلاص شوري. سو أنا وح أمسن هاي أنت اللي هليه. qofkan Soomaaliga ah wuxuu bedel qabiilkii qaaran ka bixiya oo ku abtirsado group hebel group engineer group umulso group psychology saaso kale yaan inta laga helayo tasaal xalal sameeyo dowlad ee qabiilka oo la sameeyo heshiis. Assalaamu alaykum. Alaykum assalaam Saad aad baad mahadsantahay waxa si jeer taaliyeer ee korno soo ka waqti aan weer haa zakari سعاد جبرنا عاد بقول معصنت هاي وعندها قبيل كوا بس إذا عن قصة ما يسمى هاي أدوك لنا قبيل مكسر ميسي يعني سيدي سبي يعني بس إنها مشكلة ذي إنه قبيل كيف إنه فهم سنين قبيل كانوا سوء قصة ميسي هاي يدقن كيس ما فهم سنين وحمرك الله يخلع بعرونها عن جامعاتك يسكولاتك هيئاتك ابن بارسا اللي يرضى وحبرت على يربى قبيل كان نفتيسة إن هرت اللي فهمه oo marka qabiilka iyo islaamka iyo dawladnimada qaabkii la isugu kabilay u heshiin lahaayeen inta in la wada fahmo u baahan tahay waxaad ku maasantahay dhowra dad maasantahay waxaan siinayaa maxamed amal mahad assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ugu horeen waan kaga mahadcelinayaa barnaamijkan qiimaha badan ee caawa aad noo soo jeedisay si gaar ah dr cali aad u mahadsan yahay wax badan caawa ka faa'iidnay barnaamijka oo looga hadlay deegaanka Soomaalida iyo halka uu dhaco iyo saameynta uu leeyahay yani alxamdulillah in yani dal sida uu nimca badan Ilaahay inuu nasiiyay
waxyaabaha aadka oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa ka mid a daraasada uu soo jeediyay doctorka in la sameeyo. Taas yani waa wax aad muhiim u ah, sababtoo daraasadu waxay sheegaysaa wax dhibaatada jirto maxay tahay iyo sidee lagu xalin karaa. Wax walba markii la rabo xalkood in la ogaado waxay u baahan yihiin daraasad qoto dheer in la sameeyo. Waxaa rabaa inaan dhaho dowladda la sheegayo ama addowladu waa shacab, yani dowladda waa dadka, yani dowlad ma dhisi karno haddii aan dadnimadeena aan dhisin. Dowladdu waxay ka bilaabanaysaa qof walba inuu isxilqaamo, yani koob inaa shaqsiyan adiga ahaan qof walba yani mas-uuliyadda koowaad eena saaran waa nafteena, inaa anaga horta aan isdhisno qof ahaan, fikir ahaan, kadib yani qofku wuxuu awood u yeelan karaa qoyskiisa ama dadkii ku hareeraysnaa inuu dhiso. Taasaa waxayna gaarsiin kartaa inaan noqono dad hogaan noqon karo, hogaan weliba ka madax banaan waxyaabaha oo khilaafaadka iyo nidaam la-aanta. Sababto waxyaabaha inta badan na haysto waxaa ka mid ah kala dambeyn la-aan iyo dhaqamo oo waxyaaba biis aan uga dhigayno. Waxaa kaloo rabaa inaan faalayar ka bixiyo arrinta ah, waxa aad muhiim u ah inaan ogaano waxa dagaalada inta badan keena inay tahay, sidoo doktorka ka dhawaajiyay khilaafaad ka dhexeeya anaga nafteeni ama dhexdeeni dowladaha jaarka nala ah iyo sidoo kaleeto dowladaha caalamka. So waxaa fiican xiriiraadka caalamiga inaan dhisno dhexdeeni, in yani dagaalada iyo waxyaabaha aan dib u heshiisiin inaan samaysano. Waxaan kusoo gabagabeynaa anigu xataa oo keliya daraasadaas in la sameeyo oo qof walba naftiisa inuu isxilqaamo. Dowladduna waa shacabka, dowladdu waa dadka, dadkeena inaan dhisno oo qof walba naftiisa koo mas-uuliyad uu iska saaro. Aad adi kaga mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa barnaamijyada noocaan oo kale in la badiyo haduu ilaahay yiraahdo. Jazaakum allahu khayran. Abdul microphone ka ka xiran. Okay, soo raali hada maanta waxa hadlay. Amal aad u maasantahay aragtida qurux badan ay soo jeedisay. Waxaan hadda siinayaa Muuse Maxamed. Muuse do Nosoko. Way. Bismillaah. الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور علي أستاذ هو نادب السلام يا إيوه معاد كذب برنامج السوق الطبيعي هنا بوجاديو برنامج السلسلة ده رنتي سي جوكتا وقف عيد السنة هل كان نادب الدين بوجادين يا معادهن مرك الله بعد ما دام burburkii dagaaladii la galay iyo burburka dawladdii Soomaaliyeed ay guud ahaan aynan sida uu doktorku sheegay wax aragti iyo wax ku saleysanayna ahayn ama dagaal aan macno lahayn oo aragti ku saleysnayn iyo waxa soo dhana waa suuragal sidee u noqonaysa in la sameeyo ama dib in loo sameeyo nidaam aanan ku saleysnayn aragti soo noqonaysa in halkii dib looga bilaabo kaasoo ah iminka waxa iminka taagan laftigeeda oo ah siyaasiga laftigiisa iyo hirdanka siyaasadeed ee iminka taagan laftigeeda waa xamuuqata inuu ku dhisni aragti oo keliya uu yahay uu tii markii hore lagu soo jabay maadaama uu jobkaasi uu hore u dhacay iminka fasasantiisiina la arkayo waxaa la yidhaahaa lagu saleeyo dawladnimada iyo dhiska dawladnimada nidaam reereed. Nidaamkii reereed waxaad moodaa in xoogaa layaga nastay in muddo ah ama marxalad mucayana dad badan waxa laga yaabaa doodo kale inay ka qabaan, laakiin marxalad mucayana in lagu soo mooday ayaad moodaa, laakiin waqtigii la gaaday in wax kale looga gudbi lahaa, wixii kale looga gudbi lahaana ma cadda. Qodobka labaad waxbarashada, sida ogeedka waxaan ku soo gabagabeynayay inuu noqdo inuu aragti ku salaysnaado, yani waxa la rabo in qofka siyaasiga ahi
ومحوها أما يسبدل كهوجان كسياسة هذا وسميس مية كاس محو القرية وطائفة هاي مر والبا يعني هو كان الصوب عند الدكتور هنا تري موت هي قوية هن كأيو أهلا قسم يا يوم بباريس قلب ككلا أن سلاح هاي هو مهم ووحبر الشري هذا أنت بربرك أجري طبعا وحبرش أنا ويسعوتي لكن هذا نجيل كيسو بحيي إن بدنا كم ذي ما أنت siyaasada qayb ka yihiin ee waxa la sheegaa sidoo kalena dalalka ugu tadeeyinka muslimiinta ee ugu tadeeyinka badan lihii inay ka mid yihiin dadka Soomaalida oo shaariic amaba jidka dadka Soomaalida masajidada iskuulada ee hijaabka diin tadeeyinka ugu dhan wada arkaysa diintina waxa weeyaan sidii waxa u baahan tahay ficil oo waa inay deewato wada noolaasho iyo run iyo nadaafad iyo asaasiyadkii waxa wayna isbeddel sameeyso marka waxbarashadii iyo in iltizaamkii tadayunkii in jiray dadka Soomaalida guud ahaan ay kaga wacnaayeen hadda umadaha kale hadda marka meelaha kale la joogo nolosheenii nolol maalmeedkeenii kama turjumayo wax la taaban karo ma aha waxba inagu waxba inaga si ah yani dhinaca kale leftida marka loo eegto hadii waxbarashadii waxay naga bedelin tadayunkeeni laftigeedii waxay naga bedelin oo dhig baa qulqulaya waxa weeyaan oo khiyaamo baa socota waxa socda noloshi asaasiyadkii oo ah mootay nadaafad iyo ugu hooseeyso mootay nadaafad iyo iimaanka kamid tahay online maxay mootay waxa si ay inaga bedelilaayay taasna waxa mooda inaynu dib u eegno waxa la dhigayo laftigeeda sidoo ficil u noqon laha waxa masjidka laga sheegayo sidoo ficil u noqon laha inta joogta ay ka bilaabayso kadibna waxa weeyaan waxay soo saaraan umbaanaya ayaa hoggaanka laga arki karaya marka hoggaan kasta oo ino aragnaano waxa bulshadu u noqay ay soo saarayso juqraafiyahan aad baan ugu muuqtaa hadinaya doktorka sidoo wacan runtii uu ino dhalsiyay mag inama hayso baahi inama hayso wax kale ee waxayna haya sidii aynu muuqtay waxa aynu haysanay aanu maamulan lahayn sidii wala noolaana sidii wax u yeelana waxaan aynu baranaynaa iyo waxaan aynu misanahayna sidii in kamida aynu ugu bedeli karnaa ficil tabaan ugu dambeyntiina waxa la lahayn oo waa inuu waxa soo dhana oo ku saleysnaado waxa aynu aaminsanahay iyo waxa aynu nahay oo ah dad Soomaaliya oo muslim ah dad muslim ah oo Soomaaliya nahay wax kasto aan dhisanaynaa waxa ku saado ayaa laga yaabaa laakiin oo iyadoo wajii fulin noqon karta ay u baahan tahay in ka laga sii wado mar labaad iyo saddexaad professorka waan u mahadnayaa يا عبد الولي يا تيم انا ما عاد كذا قد ما سنتين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هذيك رمضان استاذ موسى عبد جزاك الله كومنت قرف بدان وصوب بيرسي ان وحو يعني هذا الناس قرف بدايهين استاذ موسى كومنت بنود سؤال مسو جيد انسان في لايف ابو مهسي وحن هذا وغدبيا ثلاث سؤال ودنبيسي ولا لبدي سؤال عنده سعيد محمد ديريه سعيد صدو سعيد اوكي سعيد معايا ابراهيم اي ثينك سعيد وصوك شاملانيا ابراهيم صدو Ibrahim Sodo. Okay, Muhammad Abdul Rahman. Salam alaikum. Hello. Salam alaikum. Okay, Saeed Mr. Ibrahim ya hadla ya. Ibrahim hadda codka iga xirna. Saeed waxa jira ka yar horeyaan ma la lewan. Okay, Ibrahim Sodo. Saeed oo ku soo. Ibrahim Sodo. ها walaalkay aad baad u mahadsantahay Abdulli een doktorkan waa salaamayaa waqtigu yar yahay xogaa een muudkan iskeer qaadi waayo yar arki waayay marka een su'aalaha hadda aad ugu gudbaysan miyaan ugu gudbaynaa misati hore tacliiqeeda socdo su'aal ahaan sorry ma hada su'aal wixii muhaadaray doktorka wixii su'aal as leedahay ma tada tacliiq kooban haysid
ماي وان ان شاء الله جزاكم الله خيرا مقعي ابراهيم احمد اذن ان مردو ايا دكتور كسارغني مقالده بر محمد دغنهي وانا كفرحسن هي ادي عبد الولي يو دكتور كيو اما ان قاب كادو دهدي هنيسان اد يا اد بان يان ان كغه شكرنيا ان ميد لباد ان وحان غودبيا قيبتي دكتور كو كهدلي wa sida uu doktorka u sheegay waxa uu muhiim ah in topicyada hadda ku aadan isleeyahay in su'aalahan u dhigan qayb tacliiqana ku jiro miyey noo socon kartaa qaabkan dawlad wanaaga iyo dawladda dhunti raadinteeda iyo meelaha naga gashay isaan u soo celin lahayn ma topic noo socon karo oo programka ma artay East Africa uu noogu talagalo noo si socon doona mise waa muqtadafaadki iyo hadda meeshi focus kala saaro taa barnaamijka daadihinta iyo doktorka labadaba waa weydiinaya in tacliiqaygana waqtiga oo yar baan oga tanaasulaya insha Allah hadda ma santa ibraahin doktor arinta la xirta barnaamijka muhaadarada waxay qayb ka tahay silsilad barnaamij ugu magacaabay Soomaaliya arima la xirta Soomaaliya wadooy wada taagan marka dadka waa tii todobaad laayo saddex muhaadaro aan taadii ilaahay ilaado marka waa qayb ka mid ah silsiladaas hadda oo maasan tahay waxaan hadda u yeeraya Saciid Maxamed Saciid soo dhow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waan u mahadcelinayaa doktorka iyo Cabdiweli Dahdiya anigu su'aal weyn ma qabo waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado wadadaarna ma soo kabto anagu horta dhibaatada nahaysa waxa weeye sida doktorka uu sheegay waxaan aqoonin horta cudurka nahaysto oo meesha uu ku imaanayo aan aqoonin wixii markaa taqaan cudurka meesha ka imaanayaan baad xadidi kartaa ama wax ka qaban kartaa waxyaalaha hadda doktorku wuxuu ka saaray ama uu ka hadlay ilaa burburkii ilaa wixii ka horreeyay uu ka hadlay waxaana fahamsanayn wax la yiraahdo maadaama markaa xurimada qaadanay oo maan dowladihii iska dadanbeeyay aydoona dadkii iyo magaranaysa bulshada aan la faasin wax ilaa dowladnimo iyo dowladii ugu dambeeyay oo sii dowlad militariga iska burburtay wixii markii ka dambeeyay waxaa iska imaa dowlad aan tabar lahayn oo meel la gaareynin waxaad moodaa markaa wax ugu badan oo focus ka saarno maan walba madaxweyne markuu yimaado oo magaranaysa dowlad khaas ah ama dowladda magaranaysa shishay gadaalka taagan yihiin meeshii focus ku saar la gudii holcayay iyo wuxuu ka bilaabayaa meeshuu ka yimid iyo meeshii magaranaysa laga soo dirsaday anagu markuu waxaan dardaaran aan ku dirsanayaa waxa ugu badan oo nahaysto waa gudaheenni oona holcayo oona dib u heshiisiin laga sameeynin iyo deriskii dowladheena wax xeerna oo danta nagala dhaxeysay ayagana aan heshiis lahayn oo aan la furin gogol caqabadaha ugu weyn intaan dibadda kore la gaarin waxaan ogaanay caqabadaha weyn gudihii bulshada oo Soomaalida dhexdeedii iyo deriskeen labada caqabadood ugu weyn oo haysta oo ka kicilaanahay oo khayraad ka soo saaran laanahay oo amni ka gaar laanahay labadaas qodob baan u arkaa in wax laga qabto xoogan la saaro dadka aqoonyahannada meeshan ku jirana hadhow masuuliyiinta noqonayaan inay ku tilaabsadaan commentigaas aan ku dirsanayaa aad baan u maasin doktorka dhamaan marti sharaf meesha jirta assalaamu calaykum waraxmatullaah وعليكم السلام سعيد هذا مدن ان وكما سنت سيده كوماد نو سو غدبيساي ان دكتوره هل سؤال بان كوسو غدبيسينا تي ودنبيساي عبد الرحمن يوسف وقرال نو سو قري وحنا الصومالي وادد في فرعون ان شقه بدن خيرات بدن الهي كوما نايستاي بد اد وين بي ليهين خيرات دولاد هدبا ما عقبده هورتاغان اني كفايديستان خيراتك marka bal su'aashan ugu soo koob maxay tahay caqabada Soomaalida ka hortaagan inay ka faa'iideystaan khayraadka Ilaahay siiyay wa jidaka la khayr wa aadbu ma sayahay saaxiibkeen Rahan waxa marka la fiiriyo dhulkeena iyo dadkeena oo yani 2 milyan oo kiilo 2 milyan oo kilometer taqriiban bay Soomaalida degtay East Africa marka waa dhul hadda afar dowladoodna ka dhaxeeya xajmi gaara leh weeye runahan caqabadaha hortaagan waxa weeye adduunka dhan waxa la wixii burbura iyo wixii dib u dhaco dhan waxa hortaaga kaliya hal shay uu markii aan aqli sax la adeegsanin natiijo sax ma soo baxdo aqli saxna wuxuu ku imaanayaa shacab isfahamsan
oo sida hadda ustaad muuse u sheegay diinkoodiina moogtahay faham sax ka qaba oo waxbarashadu inay timaado diinkii oo dadkii la fahamsiiyo waajibaadkii saaraa ee guud maba la fahamsanaba dadkeena badankiisu marka diinka cibaado wax loo yaqaano salaada iyo soonka intaasaan ka fahamsannahay laakiin dhinacii kale waajibaadkii weynaa oo sheekh maxamed alghazali imaam alghazali gii hore waaye abu xamid alghazali waxaa laga soo wariyey inuu yidhi inta muxaramaadka waaweyn iyo cibaadaadka waaweyn ee la yaqaano oo dee ruux kastoo muslim uu yaqaano arkaanta islaamka oo kale iyo kabaa'irta oo kale iyo 106-7 ayuu qur-aanka ilaahay ka yahay buu 209 kalena waa waajibaadkii kale ummad marka diinteedii 209 u haysataba inaan waxba ka saarnayn waa khalal aad u weyn waaye dhibta kale ina haysata qabiilkan iyo suu u samaysay iyo dhaqankiisana ma naqaano oo cidna daraasa kama samaynin waa dhibaatada labaad waaye inaga marka dowladdii taariikh ahaana dowladdii islaamka iyo siday ahayd islaam bay ku dhisan tahay haddaan islaamka la aqoonin yani dowladda islaamku muxuu dowlad ka ma fahmi karno tii reer galbeedka oo cusbayd iyadana nooc oo hadda adduunka ka talisa ah iyadana qaabkay u dhisan tahay maba aynaan fahmin weli oo inta yara reerihii baa moqtay la dhaafi leeyahay saa daraaddeed kolka lasoo ururiyo jahli waaye ummadda markay jahil tahayna caqligeeda ma adeegsan karto haddii marka lasoo ururiyo innagu maanta waxaan u baahannahay dadkeenna bal inta ugu badan oo hal manhaj loo samayn karo oo in yaroo diintana bal wixii loo saxi karo loo saxo qabiilkana la yidhahdo qabiilku waa wax adduunka dhan ka jira dhibaato u leeyahay ijaabiyaadna uu leeyahay soomaalidu qabiil kale isku kaalmaysaa la'alla waxaa dhici karta hata waxyaalaha loo gaaloobi waayey oo islaamka loo difaacaya inuu qabiilku qayb yahay suragala saa daraaddeed qabiilka dhinaciisa fiicanna la kobciyo dhinaciisa kalena si tartiib ah oon iyadoo moota violence ahayn si tartiiba loo daaweeyo saa daraaddeed howlahaas waxay u baahan yihin cilmi bay u baahan yihin adduunkana reer galbeedkan inta haddaan soo marnay way soo wada maray shalay tole yani magaalada qaarkood hadda jarmal oo kale mar laga sheekeynaayo marbaa 100 ragga waxaa soo hadhay wax 30-40 meelahaas oo kale waa dagaal waxaasi aakhirkiina qaarkood markay heshiin waayeen bay dowlado kale madax ka keensadeen hadda anuma dhahay dowlado kale madax laga keensado maba ku heshiinaysaan yani laga hadda norway oo kale 100 waa denmark waaye waa ogyi daban dadka taariikhda yaqaana 100 norway hadda waa nin reer denmarkia waaye kolkay tuulooyinkoodi ku heshiin waayeen ayay nin u doonteen marka ma isweydiinaa 100 sangabuuriya maka dooranaa meelaha yararka fariidada alikatayna boqor sagabuurka keensanaana warimay dad fiican baa tiinay idinku madax noo noqda oo magaalada yarta biyaheedana meleesha looga keena camuuda lagu dhisana meleesha laga qaadaa dowladda yarta ah taban waxaan qabaa marka haddii aan caqli aynaan la imaanin oo daraaso aynaan ka samaynay reerka iyo fahmigeena islaamka iyo fahmigeena dowladnimo saddexdaas haddaan laga samaynin dowladdan caalamka dowladaha jirana say inoo arkaan iyo see loola dhaqmaayaana aan daraaso laga samaynin jiiraankeenana aynaan wada hadlin oo intaa aan la ysku qabanin baahina kama baxayno dagaalama ka baxayno yani dadka hadda u malaynaya inay heshiis siin oo gobollada wax heshiisa ma jiraan yani hubkii magaalooyin ku yaallaa maalinta nin laga hadlo ma la hadli kara nin reer hebel la xilin baa laleeyay waa dhamaad ee nin mukhaalifa lama dhahayo nin jab sameeye ma la dhahayo nin reer hebel aan laga hadli baa laleeyahay nin reer hebel marka inta laleeyahay oo ruuxii dembi lagu haystoba ayna dadku ogolayn waxaa weeye qorigiina guryaha ay yaallaan waa la islayn uun marka waxaan qabaa fahmigaasay u baahan tahay dhallinyaraduna waxaan isleeyahay qayb muhiima inay ka noqdaan ayay u baahan tahay faa'iidada soomaalida isku wada furanna waa soomaali weyn oo maanta inaan dibaddana xoog ku leenahay 4 dalna maanta muxtaraf aan ku nahay dalla la isku hayso hadda soomaali weyntii cid hadda maanta u rumaysan xoog ha lagu keena ma jirto khilaafkeenana cid rumaysan qori ha lagu xalliya ma jirto aan wada hadalla siyaasaddana aad baa u maasantaa shukran jasiilan doctor adaa mudan waxaan hadda gacanta u taagan tahay doctor cumar mar weheliy doctor soo dhow noo soo khatin
ميوتك اسكي قاد اوكي سو دو بسم الله الرحمن الرحيم وح كلام ما هي هل غضب بان ربينا كان سو إشارة مشاكل كي ودن هاد سيدا وبدا وسيدا دكتور كو عبري وي مركي رونت الله رحبو ولغا يابا قف قلبا وانو ركيز يو ام حوغ سار يو هل دنا لكن اسو سيدا وسو عرضي وامد نوع من الشمولية ايو وسو سار ودن كستبا كما انت مركا هل ميلان ربينو ان حوغ لا سارو حق وحبرشدا هي تينتيدا وحبرشدا iyo dalkeenu meeshu marayo meeshii u socoto saas waxaan u leeyahay doktor Cali waa ragii qalinka qaado qoriga dhig soo bilaabay meel cilaa saxad cilaa ka soo bilaabay oo waxa maanta muqdaaba ragii miraha u ahaa weeye laakiin hadda marka wadanka tagto waxaad arkaysaa wax ka yaabiya boqolaal jaamacadood oo mid walba hayba aysan dhaafsanayn guri yar oo filaa oo mid walba hayba ay magac wadato wuxuu yahay aadan garanaynin marka jaamacaddii waxaad moodaa magac in laga raadinayo iyo xoogaa yar oo maaragtay nafci maadiyan laga raadinayo waxbarashada markay halkaa gashana waa lumaysaa oo qiimaheedii waa meesha waa ka baxaya inay wax tartana la sugi maayo oo dadkii wax u tartana la sugi maayo marka meeshaas ayaa aad xanuun igu hayso aan dhihi lahaa doktorka bal meeshaas dadaalkaaga ku darso intaas way waxaan dhihi lahaa barakallah aad baan doktor cumar umahadsantahay jazakallah khiyaarta idinkana aad baad umahadsan tihiin waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena insha allah tacaala intaan isugu imaanayno muxaadarada tan ku xigta oo silsiladeena kamid a waxaan kaga tegaynaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh